وزارياتي مدهب الرجال وعمر تيمور استغلاف وصائف بحري تيمور يوضح معي مدهب الميه مركز تبدا يلي ربوس قبض تشتي تيمور تسكت ساعات مدهب الميه عبد القاسم صلاح حسن يدرس وزاري تسكت على البلد بغير واحد يلي او مركز يلي ناصر على صفقه الغلاف وصفقه الحمار مدهب الميه تبدا يا عبد القاسم حسن عبد الفارع ورئيس الوزراء وبطري أعتقد أن عبد الله يوسف أحمد إلى حد جلبي ويسكن على بيت الوزراء أحد ودبي من هناك عبد الله يوسف أحمد تتصدق عبد الله يوسف وصوت وبتمر عبد الله رئيس الوزراء ويجب أن تلا صوت على تحت قائد شخص بيشتا أحمد من هنا أحد رئيس الوزراء وبتمر عبد الله يسكن على كلاف يجب أن تصوت على تحت قائد وحتم من هناك كلاف فقط شخص عبد الله يجب أن تلا صوت على تحت قائد ويجب أن تلا صوت على تحت قائد siyaasadda iyo maamulka shisha ee la magac baxday policy unit oo wax xiriir ah la lahayn xafiiska ra'iisul wasaaraha lix fadhixadii gudoomiyaha banka dhexe oo dhalisay eedo waaweyn khilaafkani waxaa la isku dayay in la xaliyo kadib markii ay soo dhex galeen waxgarad waxaana wejigii hore lagu xaliyay in la soo dhiso dowlad baahsan oo ka kooban 23 wasiir laakiin markii magacaabida iyo xulidda wasiiradaasi ayaa waxaa la sheegay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyadoo la sheegay in khilaafkaasi uu xalkiisu adkaaday warar hordhaca oo ka soo baxay khilaafkaasi ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha uu ra'iisul wasaaraha ka codsaday inuu iscasilo ra'iisul wasaare saacid oo soo saaray war saxaafadeed ayaa xaqiijiyey in khilaafkaasi uu jiro uunan ahayn mid siyaasadeed laakiin uu yahay mid dastuuri ah khilaafkan oo maraya heer adag in xal laga gaaro waxaa la arkayay diyaargarow baarlamaanka xildhibaanadiisa ay u diyaargaroobayaan in ay xalka gaaraan arrintaasi inkastoo kooxo kooxo ay u shareeyaan oo labada dhinac ay xildhibaanadu la kala safan yihiin khilaafkani baarlamaanku waxaa la sheegay inuusan qayb ka ahayn laakiin dhinacyada waxa ay isku ogol yihiin ama waa isla ogol yihiin xalinta baarlamaanka inuu go'aan ka gaaro dad badan oo aqoonyahanaa xildhibaano telefishinku la hadlay waxa ay ku taliyeen in mas-uuliyiinta dalka ay soo afjaraan khilaafaadkooda si looga gudbo marxalad adag oo dalku galo haddaba su-aalaha isweydiinta leh waxa weeye khilaafkani ma ku dhammaan karaa in ra'iisul wasaare saacid lagu qanciyo inuu iscasilo madaxweynaha ma lagu qancin karaa wadahadal khilaafkaasi lagu xaliyo haddii khilaafkani u dhexeeyo labada mas-uul baarlamaanku xaq ma u leeyahay inuu mooshin keeno aanu baarlamaanka amaba xildhibaanadu aanay keenin haddii xal labada dhinac raalli ay ka yihiin la gaari waayo baarlamaanka iyo shacbiga maxaa la gudboon dastuurku samaxuu ka qabaa su-aalahaasoo dhan waa barnaamijkayga duduudaad mar kale kulanti wanaagsan dadka na daawanaya ee adduunka dacladiisa naga daawanaya barnaamijka duduudaag caawa sidaan horeba idinku sheegay waxa uu ku saabsan yahay khilaafka soo kala dhex gala
maray madaxda ugu sareysa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo aan ognahay dad badan oo Soomaali ah adduunka ku nool arintaas inay ku noqotay fajiiciso oo qaar badan ay diiday in qaraab soo kala dhex gala madaxda ugu sareysa dawladda federaalka ee Soomaaliya barnaamijku waxa ay kala qayb galaya oo aan ku marti qaaday Ahmed Sheikh Mukhtar oo ah nin siyaasi ah oo aan isla markaa hore u ahaan jiray wasiir ka tirsan dawladihii dalka soo maray sidaas oo kale waxa ay kala qayb galaya abukaate Umar Cabdulle Dhegey oo ah nin garay qaan ah oo aad ula socda xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya isla markaana si weyn u yaqaan sharciyada waxa kale oo kala qayb galaya oo barnaamijka ila jooga Aadan Xaaji Jaaduri oo isna ah nin aqoonyahan oo ku nool UK isla markaana marka badan barnaamijkan dowladda hore uga qayb galay talooyinkiisa iyo fikradihiisa inta badan ay cadaad yihiin waxa kale oo kala qayb galaya dad badan oo iyaguna ku nool UK oo barnaamijkan caawa aan ku qabanayna halkan talooyinkooda iyo fikirkooda ka dhiiban doona waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka saa la socotaan dadka dunida jooga waxay caawa la yaabsan yihiin qilaab soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa dalka xili dalka Soomaaliya uu ku sii socdo waddadii horumarka iyadoo aan ognahay Soomaaliya xataa dadkii jaaliyadaha dibadaha ku noolaa in ay u diyaar garoobayaan sidii ay dib ugu noqon lahaayeen dalkooda oo dhaqaale badan ay gelinayaan dalkooda dalku dhisma ka socdo dhibaatooyinkii hore u jiray ay sii yaraanayaan howlaha kala duwan ee dalka ka socdana dad badan ay doonayaan inay wax weyn ka bedelaan adduunyaduna aad u moodo inay u soo jeesato sidii Soomaaliya loo maalgelin lahaa oo cagaheeda ay dib ugu istaagi lahayd khilaafka hadda soo baxay maxaa uu salka ku hayaa kuley aad baa ula socotaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya waxaan ku horeynayaa Ahmed Sheikh Mukhtar بسم الله الرحمن الرحيم كوغو ريسا وين سلامي شغالها universal iyo daawadayaashooda iyo marti sharaf ka halka fadhida waxaan rabaa dad iyo galata marka ugu horeysa tacsiyad yar inaan waxaan jeclaa halka inaan uga gudbiyo tacsiyad ummadii Soomaaliyeed ee masiibadii Puntland ka dhacday ku dhimatay iyo abwaan Sahal Maxamed Ciise oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo aan aad isugu duwey intaa kadib su-aashaadi haddaan usoo noqdo marka ugu horeysa waxaa naga soo gaaraya Muqdisho amba Soomaaliya waa waxaan dhigaheynu jeclaysa haddaan nahay rubajoogta dibadda haddaan nahay rubajoogta dibadda iyo dadka Soomaaliyeed ee jecel amba taageera xoog leh u haya dowladda waxay nagu noqotay murugo oo aad aan oga naxno waayo haddoo shifaale iyo rajo wanaagsan la lahaa oo aan islahayn nuurkii hadda baxay kani waa kii dhabta ahaa oo dib looguma noqonayo waxyaabihii lasoo dhaafay ayaa waxaa hadda maqlaynaa ilaaha naga yareeye dhiiladan aada u foorxan marka ugu horeysa sideedaba prime minister iyo madaxweyne isqabta sidaa hadda sheegtay carta kuma horay constitutionkeena siduu u dhisan yahay ayaa ah baawarka madaxweynaha iyo prime ministerka fulinta cabdirashiid cabdi sharmaalka haddaan raadraacayo taariikhda ku sameeyey iyo aadan cabdulla cusmaan ayaa ugu horreeya wax isqabta laakiin waagaasi markay isqabteen ma ahayn sida hadda waxa meediyada iyo isu soo baxa ma ahayn wax siyaasadda keliya siyaasiyiinta ay ka warqabaan keliya ahayd haddana labada wada isku mid ma ahan waagaasi xisaabaa jirtay oo baarlamaanka xisaabu ku kala fadhiyey laakiin hadda dhibaatada ugu weyn baarlamaankeenni ayaa beelo ku fadhiyaa oo xisbi salka kuma haya oo prime ministerka xisbi kuma imaan baawarkiisa ma buuxo marka horta dhibaatada ugu weyn waxaan aaminsanahay inay tahay baarlamaankii oo beelo ah weli iyo baawarkii madaxweynaha oo madaxweynihii hore dastuurkii hore wuxuu dhigayay inuu baarlamaanka kala diri karo kani ma diri karo ma kala diri karo oo waxaa la yidhi waa dib u heshiisiin ay ku dhalatay dowladda tan marka baarlamaanka ayaa kala diri kara madaxweynaha iyo prime ministerka haddii loo shir laga keeno horta dhibto meeshaasi ka jirta haddana waxa waa dib u heshiisiin waxaa lagu kala qaybsaday baawaradii haddaad u kala fiiriso beelo marka nin waliba beelo ma filaa marka dastuurka xaggiisii meeshaasi daciif ayaa laga yahay marka hadda siduu sheegay prime ministerka waxaa aaminsanahay hadduuba asaga cadeeyo yidhi waxa isku hayna siyaasad ma aha oo wax hadda dhibaato oo siyaasadeed iyo fikir kala duwanaasho ayna jirin oo yidhi waa dastuuri wixii waa dastuurkaan isku haysanaa waxaan isu haynaa inay soo baxaan wax kasii ballaaran laakiin waa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed amba rubajoogta amba si
siyaasiyiinta dibadda aad aan u xunnahay waxaana jeclaan lahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro aada umahadsan tahay jaanguurahay marka hore waxaan salaamahayaa awil iyo universal iyo dadweynaha kasoo qayb galay iyo intana daawanaysa dunida naga daawanaysa waxaan rabaa sida walaalkay maxamed sheekh mukhtaar ku tacsida ugu diray walaalaha duufaanta ku baabaayay ilaa boqolaalka ilaa konton kunna ku guryo beelay kuna xoola beelay tacsi baan u dirahayaa intay dhimatana allah u naxariisto inta noolna ilaahay ha caymiyo oo dhibaatadaas ha ka caymiyo waxaan kaloo rabaa anoo ka faa'iidaysanahaya shabeellada dhexe baryahan dhibaato fara badan baa ka jirtay colaadaha ka jiray laba beelood baa aada iyo aada u dagaalamahayo una dirirahay fatahaada waa jireen iyadana waxaan maaragtay ka codsanaya in colaadaas baaq aan ujeedinaya in la joojiyo dowladduna inay wax ka qabato oo ay ciidamo dhex dhigto intaas haddaan intaa ku dhaafo khilaafkan hadda la sheegahayo ee la leeyahay prime ministerka iyo madaxweynaha ayaa khilaaf soo galay runtii waa khilaaf aad iyo aada ummadda aada iyo aada uga nixiyey mana la filaynin waqtigan oo kaleeto in khilaaf uu yimaado oo prime ministerka master saacid iyo madaxweynaha xasan sheekh inuu khilaaf ka yimaado waxaanu ogsoonahay hadda dowladdu 12 bilood bay maraysaa sanad guuradeedii 12 madaxweynuhu wuxuu ku khudbeeyey horumarka aan gaarnay waxaanu ku gaarnay waxaan noo keenay khilaaf la-aanta waxaan noo keenay wada shaqaynta waxaa marka la yaab iyo fajacise ah in hadda khilaaf uu soo baxo runtii prime ministerka ayaa banaanka soo dhigay khilaafka xafiiska prime ministerka shir jaraa'id ee la qabtay madaxweynaha weli wara lagama hayo madaxweynaha maanta waa hadlay isagoo laftigiisu wuxuu ka hadlay duufaanta iyo maaragtay ayuu ka hadlay laakiin ma uusan soo qaadin khilaafka ma soo qaadin laakiin khilaafku waxa weeye waa xaqiiqa mar haddii prime ministerka uu ka hadlay waana runtiina wax laga xumaado weeye wararka marka rumorska ah oo ah oo la sheegayo waxaa un la leeyahay prime ministerka madaxweynuhu wuxuu ka codsaday inuu iscabsido laakiin warkaasi war prime ministerkana ma uusan sheegin xafiiska madaxweynahana lagama hayo laakiin waa wararka websiteku ay iska qoreen ama wararka jira oo la sheego weye oo ay u dhowdahay waxyaalaha laysku khilaafana waxaa ka mid ah reshuffle-ki waxaa la sugahayay oo xukuumadda laga sugahayay inay reshuffle samayso prime ministerkana uu ku dhawaaqay inuu reshuffle samaynahayo ilaa 23 wasaaradood inuu samaynahayo 4 bilood bay qaadatay madaxweynaha laftigiisu waa uu ka hadlay wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa isbeddel qaraar baanu samaynaynaa buu yidhi ummaddu waa inay noo dulqaadataa oo noo waxaysa marka haddaan hadalkayga soo gebagabeeyo aada iyo aada bay ummadda soomaaliyeed ay arrintaas ugu xun tahay prime ministerkan hadda wuxuu taagan yahay waxaan ku kala baxaynaa dastuurkan isku haysanaa ee siyaasad iskuma haysano yacni dastuurkan isku haysanaa micnaheedu waxa weeye golaha wasiirada golaha fulinta waxaa madax ka ah prime ministerkan madax ka ah golaha wasiirada wasiirada waxaa soo magacaabahaya oo shaqadiisu ay tahay waa prime ministerka haddii marka prime ministerkii hawshiisii faraha lala soo galo ee la yidhaahdo ma magacaabi kartid ama liiskii uu soo qoray la yidhaahdo dib loogu celiyo loogu waxeeyo hadda taas marka waxay noqonaysaa haddii la ysqabto waa arrin dastuur weeye dastuurkii in lagu laabto oo la fiirsho ee la yidhaahdo yaa xaq u leh madaxweynuhu waxaan ogsoonnahay inuu talo ku leeyahay abukaate cumar waa nala fadhiya asaaba noo sharaxi doona marka waxaan leeyahay oo aan soo jeedinaya iyo anoo hadalka gadaal ka dhihi doono in maaragtay khilaafkaas in madaxweynaha ku rajo weynaa in madaxweynuhu iyo prime ministerku ay hoos ahaan u dhammayn doonaan saasaan rajaynaa insha allah adigoo aada mahadsanintaan abukaate haseenin cali khaliif daleer oo hore ra-iisul wasaare oo u ahaan jiray isla markaana ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo ka mid a dadkii ra-iisul wasaaruhu la hadlay ayaa telefishinka universal waxa uu siiyey war kooban isaga ayaanu marka ugu horeysa dhageysanaynaa waxa uu kala socdo khilaafaadkaas jira lama fiirsanayo baarlamaanku awood buu leeyahay
madaxweynuhu isaga xaq u leh oo dastuurka leh oo u tilmaamaya inuu prime ministerka magacaabo. Laakiin madaxweynuhu prime ministerka xukunka kama qaadi karo, kama xayuubin karo. Taa waxaa samayn kara baarlamaanka. Waxaana warkan ma aha kutirikuteen iyo waxaan jirin. Labada nin waa isqabteen, si dhabayna isu qabteen, war istiqaarad keen iyo ma keenayo. Yaa arrintu gaadhay? Haddii arrintan baarlamaanka la hor keenana, kolley siyaal loo qayb qaybsan yahay, lagana yaabo inay ku sii fogaato qaybtan baarlamaanka gudihiisu, yaa dhici doonta? Waxaa habboon haddii madaxweynuhu haddaba ma aha warkan ama meelaha ka maqanay, baarlamaanka laftiisa yaa wararkaas soo gaadheen dad labada dhinac ka socdaaba wararkooda waa haynaa. Baarlamaanku arrintan ma sugayo, isagay mas-uuliyaddu saaran tahay xubnaha baarlamaanka 275-ka inay iyagu doorkooda dastuuriga ah ee taariikhiga ah ee ummaddu ay rabto inay gutaan doorkooda, ayna meesha siday ugu muuqato xaqu inuu yahayna inay yeelaan. Anigu fikirkaygu waxa weeye, kow, labada nin iyaka asxaabaha, iyaka soo wada shaqeeyey, iyaka ilaa imankan aad moodaa saaxiibtinimo gaar inay ka dhaxayso, waxay dantooda iyo ta xukuumadda iyo ta baarlamaanka iyo ta qarankuba ay maanta ku jirtaa inay wada shaqayntaa wadaan, inay u dhabar adeegaan siday ummadda Soomaalida u badbaadinayaan. Midda uunaan ku xidhi lahaa waxay tahay, baarlamaanku waajibkiisu gudan, baarlamaanka waa 275 laakiin ma filayo wax 200 ka badan inay iman doonaan. Cidda motionka keenaysa waxaana keenaya mid uunbaana furan, prime ministerka xaq looguma leh, xukuumadda xaq looguma leh in la yidhaaho idinku kalsooni baarlamaanka ka raadiya. Kalsooni waxaa ka xayuubin kara baarlamaanka. Motionkana waa in Cali Khaliif Galeer, ra-iisul wasaarihii hore oo iminka xeel dhibaan ka tirsan baarlamaanka, waa mahadsan yahay. Abukaate, waa ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif uu caddeynayaa in istiqaalo madaxweynuhu weydiiyey ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu istiqaalo weydiiyo ra-iisul wasaaraha? Aad u mahadsan tahay. Horta intaan taas la gelin, waxaan rabaa inaan sababaha oo khilaafka keeno. Marka arrintan laga hadlayo, horta waxaa habboon in loo fiiriyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka oo aan la fiirinin Xasan iyo Saacid. Labadan xafiis waxa ay leeyihiin howlo iyo xilal iyo si ay u wada shaqeeyaan. Xafiis kasta oo madaxweynaha soo maray Soomaaliya iyo xafiis kasta oo prime minister soo marayna, markay imaanayaan niqaab bay ku yimaadaan, markay kala tagayaan niqaab bay ku kala tagaan. Marka iyadoo aan la fiirinin Xasan iyo Saacid, waxaan fiirinaynaa dabeecadda oo xafiisyadaas ay leeyihiin. Madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay aragti fog ee qaran inuu la yimaado marka la doorto, oo saldhig ay u tahay saddex qodob. Qodobka koowaad waa midnimada, qodobka labaad waa amniga, qodobka saddexaad waxa weeye dhisidda hay-adihii dowladda iyo ku filinta dowladnimada dalka wada gaarsiinteedii. Wuxuu raadiyaa prime minister qorshihiisaas fog iyo aragtida fog ee qaranka oo uu rabo in lagu hogaamiyo oo laga fuliyo la qaadan kara, oo uu isleeyahay midnimadii iyo amnigii iyo kufidintii awoodda dowladda dalka waad ka wada shaqeyn kartaan, xukuumad uu hogaamiyo oo soo diyaariso waa la keeni karaa. Wuxuu markaas sameeyaa codsi ay u jeediyaa prime ministerka oo uu weydiisto qofkaas uu yidhaaho, waxaan kaa codsanayaa inaad prime ministerka noqotid xukuumadeydii si arrimahaasna aan ka wada shaqeyno. Waxaa prime ministerka u furan inuu ka ogolaado iyo inuu ka diido. Hadduu ka ogolaado, madaxweynuhu prime ministerka kuma fila ogolaashihii prime ministerka ogolaado inuu prime minister kuma noqdo, ee madaxweynuhu waa inuu horgeeyaa baarlamaanka, markaasna baarlamaanka uu siiyaa cod kalsooni ah. Muddo marka la shaqeeyo, labaa mid timaada. Aragtidii fogeyd
يقرشيهي أركتيد فوق إيه مدحوينه لها إن دالك اللغوه قاميو إنه إسيقه ريمادان أساقا يا برايم منيسترك أما فولين تهيدي أركتيد أيوه الله ودقبو إن لغوه كلا أركتيد دوانادو مركز إن مدحوينه أركتيد فوق إيه قران نمو إيه أول ربي دالك ميد نمديسي إن لغو فوليو هدو واركو وإدع كرتا إنو دليل دليلو برايم منيسترك وإدع كرسا إنو مركز ويديستو سيدو شال او ويدي سي دبلوماسيه ده انو يراهدو اوشي عن ربلي ان لغاروه لغاروه وحان كاعو تنايا اناد استقالة دادية كنتيد براي منيسترك سيدو شال او غفر ريد لابو انو كاو غلادو انو كديدو اي هدان او غفران تاي انو كاو غلاد انو كديدو حدا انت ان سوامر ري ندامان تويت وحي ودا عاين سيداس madaxweynaha kasto iyo prime minister kasto marka hore saaxiibtinimo lagu imaanayay aragtida fog fulinteedii oo madnimada iyo amniga iyo wada shaqeyntii baa mugdi soo galaaya hadii mugdi uu soo galo oo la wada shaqeyn waayo waxa imaanayso in marka hore si diblomaasiyada la is weydiyo in la sameeyo in la weydiiyo in istiqaal keen la yiraahdo marka wax dhiba oo arintaas ku jiro ma jiraan marka laga fiiriyo Niger-ka dowladnimada ee Soomaalidu ay soo martay muddo dheer تيد ماذا ساعدنا وحبا كومي وجيرتو او اوبشن او فوران وي انو يراهدو مايا استقالة ما كينايو شرعيان كو كلا بحينا انو يراه ايضان وحا ارنتاس دار مارك ارنتاس اي تيمادو شرع كريه لغو محل انجرين ديبلوماسية دي لابد قفوت كريه لم اعين سدح سيود ايا تاريخ ده انت ان سوا مرني مارك ان فيريو علي خليف ايو عبدي قاسم مارك اسغبتين موشن ايا حلبان لدى قاركود وفكرة دا مدحوينها قبي ايا بارلمان كجيين سياس وكو بحي موشن كي وحاعد كاضي انكل توليد لغلال نقضي دولة دي او عالي خليف وبراه منيستر كاها سيدو كالي وحاع اسغبتي الله ونحرسته كنا عبد الله يوسف ايا برفسر علي محمد جيد مركا اسغبتين بارلمان كيسل اهدين عود كالسوني ان لو قاضو ايو مدحوينه كشقي دولة الحكومة دا لكن فكر كي مدحوينه وقول درستي codki kalsoonida baarlamaanka waa ka qaadi waayay waa la waayay codka ku filaa waa Cali sidaas uu xukuumadiisa ay ku sii joogtay madaxweynaha Cali khilaafkoodu kuma ekaanin xukuumadii ayaa magoolihii wasiiradii ayaa lagu kiciyay prime ministerka istiqaalo ayaa hal mar waxa geeyay 7-8 wasiir oo ka mid ah xukuumadiisi oo markaas waxa dhacay waxa la yiraahdo istiqaalo wadareed mass resignation waxa crisis ayaa batay waxa dhacay in markaas arintoodii diblomaasiyadda ku xalays mooyisay sharciyada sidoo markii lagu ogolaaday oo soo noqday prime ministerka sharciyada labadii madax ee wada shaqeyn kari waayeen markaas diblomaasiyad ka baxsan Soomaalida oo dal saddexaad ah ay soo faragelisay Ethiopia prime ministerka Cali Maxamed Geed Ethiopia loogu yeeray Ethiopia ayaa kula soo talisay inuu istiqaalo geeyo maalintii ka soo noqday ee uu yimid Baydhabo istiqaalo ka geeyay xukuumadda waxa intaas soo raacay sidoo kale isu qabtay ambassador Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf muddo markay is hayeen madaxweynihii dalki iyo asaga markay heshiin waayeen baarlamaanku kala bixi waayeen oo qalalaasi uu socday diblomaasiyadii ay shaqeyn weysay waxaa soo faragelisay diblomaasiyada dowlad saddexaad oo Mareykanka ah oo Cabdullaahi Yuusuf weydiisay inuu istiqaalo geeyo dal saddexaad ayaa laba jeer taas waxaa la mid ah Sheikh Shariif iyo شريف حسن شيخ عدن يا عبد الله فرماجو مركي ايس قبصدين وحال الآلي دبلوماسية دي وشقين ويسي شرع وشقين واي كمبالا الآلي جوغان دا موزيمين ايقال ايا وحي اشيغان اميسوم انو اس عزيلو عبد الله ها عبد الله فرماجو وكاتي حلقاس انو وحير انقالو هالكاس وحا كامو قانا يسي دبلوماسية دي لفو وجوه سي توسا انو اول هلان ويدو عجرتي ان دول سدحات inta diblomaasiyad ku soo farageliyaan oo kor looga yimaado oo markaas la xalliyo arintoodan way dhici jirtay in baarlamaanka la isla aado oo lagu xalliyo way dhici jirtay hadii uu prime ministerka uu diiday inuu istiqaalada geeyo wadada furan waa in lagu kala baxo baarlamaanka baarlamaankuna oo markaas cod kalsooni ah ay keenaan group markaas oo arko istiqaalada keen la yiri inay sax tahay xaq looguma lahaa xukuumadda inay kalsooni weydiisato baarlamaanka sidoo sheegayo
بروفيسور علي خليف لكن waxay ka iman kartaa dhinac kale to oo hadba ku awaal kale aragti duwan yahay marka saldhiga saldhiga khilaaf ku halkaas hadii abukaate sida muuqata xilligi meelgaarka Soomaaliya waa ka baxday waxa jirta haddii dawlad rasmi ah baarlamaanka ayuu waa baarlamaan shaqeynayo oo awood badan u leh dadka Soomaaliyeedna sidii shalay ahaayeen ma aha waa ka duwan yihiin haddii shalay Soomaalidu aragtido waxaan waay aragay u yihiin khilaafaadka iyo mushkiladaha noocaana oo madaxda dalku isqabsato haddii khilaafkani uu hadda bilow yahay waa ka duwan yahay qaababkii hore maynan ku muuqanin xilliga hadda lagu jira duruufaha adag dhibaatada dalka Soomaaliya soo mara horumarka socda say suuragal u noqon kartaa in khilaafka noocaan oo kale markuu yimaado ilaa dowlad saddexaad oo hadda soo faragelinaysa Soomaaliya sugeysa ma jirto Soomaalida ayaga laga rabaa inay ayuhooda iyo wadankooda iyo waxooda ka shaqeeyaan khilaafkan wuxuu marayaa stage-ka ugu horeeya Soomaalidu miyaanay xal gaari karin runtii waa laga qurxan yahay mar walba inta jeer oo ay dhacaysay in dal saddexaad uu farageliyo khilaafka madaxda Soomaalida waxay ku ahayd qabjab Soomaalida iyo qaranjab la intaaba wax fiicanna ma aha qaabka ugu fiican waxa weeye kalsoonidii shalay ay isugu yimaadeen iyo saaxiibtinimadii in si diblomaasi ay ku xalliyaan oo xataa aan baarlamaan la isla aadin laakiin haddii diblomaasiyadu shaqeeyayso in sharcigu shaqeeyo wax dhiba iyadana iyo ceebaala midna ma laha waxaa laakiin muhiim ah markii sharciga lagu kala baxo lafteeda markasta howl kasta oo xukuumaddu ay qabanayso marka aad fiiriso soo jeedin wey cidda siinaysa awoodda fulinta waa madaxweynihii oo saxiixayso ku soo saaraysa xeer haddii aanu jirin kalsooni waxaa meeshaas ka dhalata in ay cakiranto wada shaqayntu waxaa habboonaan lahayd marka khilaaf marka uu dhaco madaxda qaranka uu dhici jiray waayadii muxuu ahaa dowladdii rayidka ahayd ilaa ay hadda laakiin arrimaha ay isku hayaanna meel ay iska dhigi jireen mana saameyn jirin hawsha kale ee qaranka way ka socon jirtay in fikirkaas la gaaro oo haddii ay dhacdo in sharcigii la aado oo markaas cod kalsoonia loo waayo in lagu rido dowladdiina oo uu soo noqdo prime ministerka in go-aan geesinimale ay qaataan asaga iyo madaxweynuhu oo ay keenin ay u hoggaansamaan sharcigii kuna shaqeeyaan maslaxaddii qaranka sida ay ku fuli lahayd sidoo kale haddii baarlamaanka inta la tago kalsoonida lagala noqdo prime ministerkana isagoo maaragtay aaminsan inay soo wada shaqeeyaan sharcigu wax ku waayey markaas uu maaragtay isagana ogolaado oo saaxiibin la yahay la iska canqaadayo oo aysan abuurin qaybsanaan baarlamaanka ah iyo qaybsanaan dadka Soomaalida ah sida uu sheegay Axmed Sheekh Mukhtaar kuraastan qabiilka lagu fadhiyo xasaasiyadeeda markasta waxay saameyn ku yeelataa labada xafiis ma ahna qabaailkii bay salka la gashaa waxaa marka la rabaa inay ka badbaadiyaan inaysan salka la gelin oo ay ku ekeeyaan keliya inay tahay arrin lagu xalliyey inta waxaa kaloo jira arrin maalmahan aada looga hadlayay sharciyan oo la leeyahay ma dastuuri baa in madaxweynuhu istiqaalo ka yiraahdo arrin dastuurka kasoo horjeeda iyo arrimahaas oo laga hadlayo arrimaha dastuurka kasoo horjeeda oo marka laga hadlayo laba arrimood unbaa saldhig u ah waa go-aan maamul idaaradeed kasoo baxay oo administrative maaragtay decision ah oo dastuurka kasoo horjeeda oo la burinayo ama xeer lasoo saaray sharci dalku lasoo saaray oo kasoo hor imaanaya dastuurka labadaasaa saldhig u ah waxaa la yidhaahdo waa dastuuri ma aha laakiin laba nimo isweydiisatay oo qoraal aan ahayn go-aan aan ahayn sharcina aan ahayn madaxweynuhu hadduu uu soo saaro sharci oo uu leeyahay waxaan xilka ka qaaday prime ministerka markaas ayaa waxaa la dhihi karaa go-aankaasi dastuuri ma aha go-aan meesha ma uulin waxay ahayd codsi oo uu leeyahay istiqaaladaadii ii keen marka istiqaalo ii keen go-aan ma aha go-aan dastuuri uu ka hor imaan karo dhahana ma aha marka waxaa u badan dadka soomaalida xoogaa yar waa way dadaalayaan dastuurka in laalayo rabaan laakiin aqoon la-aan badan baa jirta marka arrinkaasi ma aha arrin oo dastuuri iyo dastuuri la-aan midna ah waxay la mid tahay marka hore uu weydiinaya inuu la shaqeeyo
سوي ديستي وهاد سوي ديستي إنه ماركتي استقالوا كان واحد منهم هذا ما ست أوقات هيا سيدو نقوش رح هذا يبون أكسنت هاي أوقاتها عمر لكن وحن قبى أني قا حدان كذا الأفراح إنه إسق غبسي كان كمل جار كل جسوا بلابي وبرايم ميستر كيو وحن دين بجزاري كرا أني قد استورك مركو أول رئيس واجي ليش قلت جي إمبجاتي مش الدوريت بلوجي ارجدي حاجة جوكتان واهين ايان وحان قبي انيقى فكر كان اه برايم ميستر يمدحويني اللي قد دعي دلك الصومالي اين امد الصوماليات ودقال بقى انصوق الشك اين ابس ليه برايم ميستر يمدحويني وضا شغية او نقن كي مدودة ديرا عن كسو جرني او مدحوينها الله يستقنوي هاي مدحويني كعانك او كل او ان ددك مسكحدودو ان قلين ايو اسق قبسي قاسو انجوغي waa ibraahim isir wuxuu ku haboontahay in la yeesho marka asxaab ay jirto oo ideology ku dhisan oo umadiyo wada mideysan ay fikir isku raacaan aqlibiyadii hesha koobay kontumka xisbigii helana ibraahim isir ka xaq u yeesho madaxweynaha inuu ka soo qabto laakiin maanta ma dhici karto afar shan ayaa lagu fadhiyaa baarlamaanka shan tibelod ideology isku raacaan malaha qabiyeeyay gooni u kala safanayaan ta ayadoo la raacay waxa la yiri madaxweynaha baarlamaanka ma diri karo madaxweynaha prime ministerki ma ciirin karo marka dibta ugu horeysa horta waa dhinaca dastuurka aniga aan aaminsanahay in hal madaxweyne oo inta looga baxay dibta Soomaaliya maanta haysata oo looga gudbayo doorasho one man one vote in hal madaxweyne la yeesho ayaan aaminsanahay badiido dadkii iyo hadii la isku raacay sidaan waxa jirta prime minister wuxuu baawar noqdaa marka xisbigiisu baawar yahay oo uu ku guuleystay doorashadii dhacday hadda hadaan soo qaadno adduunka isticmaala prime minister iyo sida teeno kala ah talyaaniga iyo waxa la dhigi kara Israa'il iyo India kala ah madaxweynaha intuu prime minister u yeero iscasil ma dhigi karo sababtu u dhigi karin waxa waa ka baawar weyn yahay xisbigiisi ayaa baarlamaanka haysta wuxuu dhigi karaa kaliya madaxweynaha iscasil sida hadda ka dhacday talyaaniga mar dhaweeyto marka xisaabtu ay kala qaybsamaan oo xisbi baawar la waayo oo coalition uu jiray oo xisaab isu tagtay prime minister qabsadeen oo isku kala baxaan ay ka kala tagaan oo prime ministerki inta uu yeeru leeyahay waa arkaysa kumaad haysatid codki kalsoonida maad haysatid baarlamaanka kalsooni way tishaadii kala iscasil waa sax waa dhici kartaa laakiin hadda anaga Soomaaliya siduu sheegayay waa dhab madaxweynaha shalay si saaxiibtinimo asaga u doortay prime ministerka haddana codsi ahaan ayuu ugu jeediyay sida la leeyahay hadayba dhabta marka baarlamaanka arin ma jecli in la isla gaaro baarlamaanka waayo mar hadii la isla gaaro mooshin baarlamaan waxa iimaaneysa wixii yaraayo hadda la dhisay oo ku meel gaarkii laga baxay oo la lahaa wadadii cadeedo toosneeda wadada ayaa lagu dhacay oo doorashadii 16ka la gali doona ayadoo saas la isu haysto oo horumar fiican la gaaray hadda waxaan dhigi karnaa adduunkii wuxuu noohay hami fara badan ummadii Soomaaliya dibadda ku nooleed waxay lahayd hadda waddanka hagaagay maalgelin xoog leh ku socotay waddanka waxaa ku socday maxaan ku raahdaa qaxootigi ayaan shalay ahay laga hadlay in la soo celiyo la rabay oo niyadoodii hadda caawisay ku seexanayaan lama yaqaan hadda waddankii haday hadana bilaabanaysa marka mooshinka hadii mar la geeyo baarlamaanka dhibta waa sii badanaysa waxaan codsan lahaa baarlamaanka dad waayay araga ku jira gudoomiyaha baarlamaanka uu ka mid yahay rugcada siyaasadeed ah oo khibrad u leh wax badan xildhibaano prime minister soo ahaan jiray qaar wasiir soo ahaan jiray qaar aqoonyahanna ah dad khibrad dheer u leh inay arintan bal meel hoose intay isugu keenaan intan ummada niyadda laga jibin intan istaagin wax badan oo hadda waddanka ku socday ifafaalihii noo baxay intuuna damin in la daba qabto aan hadda maxaa la dhigi jiray waa la daba qabtaa anaga hadda waxaan rabnaa waxaan in la daba qabto ay ragaasi u istaagaan oo siyaasiyiinta ah ay bal meel dhexe iyo wixii lagu gaari karo heshiis ay isugu keenaan aadan waasata axmed aan haye jaabir ee horta khilaafka waxa keenaya waxa weeye hadii dastuurka lagu dhaqmo oo dastuurka noo qoran sida uu yahay lagu dhaqmi lahaa khilaaf ma yimaadeen laakiin waxa weeye dastuurka meel la iska dhigtay waxa lagu dhaqmaya wax la yiraahdo yaani maaragtay ishaafalatays ama aan ku tilmaami karaa ama aan dhihi karaba kooxaysi ama saaxiibtinimo shalay
madaxweynaha 25 candidate oo prime minister ayuu kala dhaxbaxay prime minister ka saacid saga shala doorte muddo sanadana waa wada shaqeynayeen hadda sanadkaas ay shaqeynayeen dawladdu very smooth smooth si smoothly u socoto smoothly bay u socoto een xagga nabadgelyada ayaa laga gaaray xagga een maxaydan horumar laga gaaray xagga arrimaha bulshada horumar laga gaaray waxbarashadiiba horumar laga gaaray arrimaha dabadda horumar laga gaaray aqoonsigiiba horumar laga gaaray aadi dagaalkii lagula jiray shabaab ayaa horumar laga gaaray oo dhowr gobol iyo dhowr degmooyin laga saaray oo laga waxeeyay marka anigu ma garan karo sababta hadda keenaysa in ama la yiraahdo hadday jirto walow aan weli aanan prime minister kara aanan ka hayn madaxweynahan aanan ka hayn laakiin wararka suuqa in la yiraahdo resignation deep istiqaalad keen prime ministerka in la yiraahdo haddii ay ku heshiiyaan sidii shalaba uu u doortay ay ku heshiiyaan asaga iyo prime ministerka iyo madaxweynaha ay ku heshiiyaan inuu prime ministerka baneeyo kursiga oo asagoo aan pressure la saarin aan la qasbin ee si voluntary ah ee Mr. Saacid uu yiraahdo istiqaalaan diibaya anoo danta dadka fiirinaya taasi waxa weeye wax problem ma leh laakiin markii haday pressure tahay oo la yiraahdo ilaa waa ilaa shalay ana meesha ku keenay haddana waa inaad bannaysaa oo aad ka baxdaa meesha hadda dastuur baa yaalla gudoomiyaha baarlamaanka maanta waa hadlay arrintaas waa ka hadlay wuxuu yiri ma dhacayso in sidii waayadii horeto dowladihii ku meel gaarka in bannaankana la kasoo fargeliyo dowlad rasmi ah noo dhisan dastuur baan leenahay dastuurka ayaa lagu dhammaynayaa oo lagu waxaynaya waxaan kaloo rabaa inaan ku daro haddii lacala haddii hadda prime ministerka pressure la saaro ee uu baxo oo uu iscasilo sida aanu ku barannay dowladdan laftigeedu ka dambayn mayso ka dambayn maayo haddaan warka caddeeyo madaxweynuhu ka dambayn maayo waayo waxaanu aragnay oo soo marnay marka laga soo bilaabo dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa cabdullaahi yuusuf cali geedi markuu baxay kadib waxaa ku xigsaday cabdullaahi yuusufna waa baxay lama dhammaysan kadib waxaa yimid shariif aa yimid prime ministerka in cabdirashiid waatuu baxay kadib waxaa isqabtay madaxweynihii iyo wasiirkii waxaa isqabtay gudoomiyihii baarlamaanka dowladdii shariif maxay noqotay waxay noqotay in dastuurkii layska axdi qarameedkii layska laalaabo kambala accord ayaa lagu maamulahay dalkii lagu maamulahay madaxweyne shariif wuxuu la awood ahaa the six signatories lixdii saxiixayaasha ah dowlad magacuyaala unbaa iska jirtay maahan awoodi ma jirin yacni waa dowlad dhacsaneed bay ahayd marka hadda waxaan ka digaynaa haddii khilaaf bilowdo haddii hadda prime ministerkan pressure la saaro oo la waxeeyo yacni waxaan waa burbur inay dowladdaba ay burburto oo uusan ka dambayn doonin ama dowladda aysan ka dambayn doonin hadda maanta waxaa la marahayaa meel wanaagsan himilo wanaagsan 2016 ayaan maaragtay new deal waxa la yiraahdaa jira oo la higsanayo marka dee waxaan rajaynaynaa maaragtay arrintaasi in madaxweynahana uusan ku degdegin oo aada uga fiirsado prime ministerka sidoo kaleeto gudoomiyaha baarlamaanka waa dad aada iyo aada isugu fiican waana dad wada shaqayn wanaagsan oo fiican ay ka dhaxayso iyagoo danta dadka fiirinaya iyo marxaladda maanta la taagan yahay eegaya oo fiirinaya arrintaas in si hoose loo dhameeyo intaysan baarlamaanka iyo dastuurka laysla aadin aada umaadsantaha jaabiri dad badan oo soomaaliya oo qaabkood ay siyaasiyiin yihiin ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba qaabka khilaafkan u socdo xagga muqdisho waxaa jooga cabdullaahi sheekh xasan oo ah gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda oo isaguna aragtidiisa ka dhiibanaya annagu markasta waxaan fiirinaynaa mar kasta marxaladda dalku sugan waxaan u fadhinay horumar iyo dowladdan inay waddanka u gudbiso nidaamka direct electionka amba doorasho toosa laakiin waxaa noo muuqata isla riwaayaddii dowladihii ku meel gaarka xilligii halka sano iyo waxa markay gaaraan madaxweynuhuna intu soo koobiyey marka waxaa beenowday waxa uu sheegayo ahaa isbedelan keenaya xaggan keenaya dowlad wanaagan samaynaya lixdiisi tiir waxay ka mid ahayd dowlad wanaag waa ku jirta
دولدونا قماها دو خاق صدور ربا سوق ورم باجرت مركا وحالا انها الالة تستوركا رنتا ريزل زارها قوانكا قوحوها انا ادو مقعودو انا ومقعودي ادو حقبون وانا دبعا وحينا لطه هي انبساء ايتها الشرع صدور قبل ان لا مرض ورنتا بارلوان ايا اسكال قوانكا بارلوان كسوامالي نسودو كلا وحام شوينا هذه أي تاجران شرع الدرف أم بننجعليسي أما كوحدة من حتوي جوكت وحي ما أنت خلان هذه تاجران السياسة تزن أركي نسانت كل صار دافع حكوا صعبة سيد حتويل من حتوي جوكت دل كوحدة نصير ربنا نكيلا وحكوا حاجة واحدة حلبان نظا حلبان كل شعوة سيد حتويل هنا سين حل كل جقة هذا تا إيزي لا مرة ما ركتها sida ay weey rabaan marka waxa la sharciyay waxa la na sharciyay la ilaaliyo dalkan hadda yaan galin xilli beesha caalamku ay runtii ay sanadkan dawladdan bilowgii dawladdan ay muujisaneyd wanaag ay xataa heer ay gaartay inay dawlad rasmi ahaan u la macaamisho ay gaartay in cunqabeynta hubka la qaado ay gaartay in dual track wax la dhig jiray dual track policy ee Soomaaliya ka saarto ay u arkaysay in دولد هذا التمدعي تهي دولد يعرفها صورة لا يقوى هذا ما مناسب قوى لكن أمه قد هذا لم يود نقصوي الدنيا أن كنا لنا هاي إبن كوه روم مريو حلقو ما ملا بوح لقو حكو ما وحلا يراه ذو ما يجارة الرول ما ينورك ترسبكت لكن واحد مدى سياسة دم الحتويك ساعة مركز سيبنا بوفيرس إنه عكسي وي ماينورتي رول وي جرت ان رسبكتت waxaan la yahay wax dadku ma mooga sida ay u socdaan dadka iyo dalkuna waa ku wada dhaxayaan Soomaalida xiralka lahaayo oo dawladnimada loo haayana waxa sharafka lagu leeyahay oo xasaanada aad ku haysatiin waa sharciga shalay waa joog jirtaan in go'aanka meelahaas ka lagu lugeeyo waxa hadda aad madax ku tihiin oo leedan ku xushmeeyo beesha caalamku ku xushmeeyso umada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo idan kugu yeereysaa waxa tahay inaad umada wakiil ka tihiin laakiin hadii sharciga la dhinac maro waxa la dhominayaa xasaanadaas dawladnimada marka waxa leeyahay dookh luguma kaxayo dawladnimada iyo hebel aan nacab ahayn hebel aan jecla ee waxa sharcigu qabaa lagu kaxayaa dawladnimada aadiya dayuma sayakaasu waxa uu ahaa Cabdullaahi Sheekh Xasan gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda oo isagu oo Muqdisho jooga taladiisa iyo fikirkiisa ku biirinaya khilaafaadka madaxda dawladda soo kala dhexgalay sidaas oo kale magaalada Baydhabo iminka waxa ku sugan laba wasiir arrimo dibadeed oo hore dawladda ugu ahaan jiray wasiirada arrimo dibadeed Cabdullaahi Haaji iyo Maxamed Cali Xamud iyo odayaal kale oo iyaguna siyaasiyiin ayaga ayaan aragtidooda ku biirinaya fikirka khilaafka marka farxow ma ee sidii arin u baahan way inay lagu fikiro intii khilaaf aan koona hortis bil lagu fikiray hayti wadankii marxalada badan ah maray mal iska hay shalay sidii la hay mal ee dawladda badal ku meel gaar ee isku qabsi iyo inay arimo haato wal hamari walku baheeyay dastuur la soo bsidi baarlamaan geeka aan la kafaan ku la soo bi hoggaanka wadankii la hay inay ku meel gaalmaad iyo lagu baheeyay dawladda rasmi ah la nagdi meel suugay in khilaafadii hore la hadmaray jiray oo dhamaadan oo wajiga cusub la gala laakiin hadii tiilay la kanaga dib la kanaga waa ayaan daro waay walaal iska dagaala oo dan guud waay dan gaar ee languusheeling haaga oo mujar languusheeling gashaga oo mujar tumay bo walaal ka shaqo ay danta umada Soomaaliyeed ka yar ee kiin wal khusay waay marka ma aan arag oo hayne arintan ka dhiyo hayta mar madaxweyni Ibrahim Minister saaxiibada li may ka tusaasaa bisel aan xumaato doon dibaato dalkii umada la hanjiiday oo arago hayna waxaan ka xunnahay oo ma aragta ama aad maanta aga xunnahay in raxweyn waxay ku maamahaa gadgadikii laga doonto dadkan walaalahayna maxaa tiridan waxay yiraahdaa ag rogay maxaa reesta ku haray horta hadii aad wadankii inaad gadgadisaan damacadeen oo aad isku raacdeen inaad wax gadgadisaan idinka idin la gadoomi ninkii inuu wax kaliis gadgadiyo damacana asaga waxay reesta u haraa la arki doona waxaan idan leeyahay warqada uu soo qoray ra'iisul wasaare wuxuu ku sheegay in aan waxan isku haysan aan ahayn siyaasad ay tahay
تستور مر هدي تستور كو كت تاجين رئيس وزراء مدن مدح وين وحن كأطسرين إلى شرقي لدكتي أدرى عديد سياسي تاسي ومهاتسيهين لنك كلا إسلام قال الله بيد أبو حكوس عن أضياء شنقان كأيجونا أركتي ذو ذك موجي صدا نيو اه انه خلاف دخايو مدحوينها هي رئيس الوزراء هادلك هادانا هي سلاادينتا سومااليت غار اهان سلاادينتا ديغليي مري فدويدن يا مغارده بيدبو هاد بان اوغو خنح ا بارلمانك وان او شيغينا مر بدن لو وان او شيغني مر بدن لو وان او شيغني بارلمانك وان او نيري داد وينا ايدكا وكيلكا دولتا حالدا هادو دبا قال قسمي فيري اركان انو لدي ايدن كولا ورقدي اي كانان ان باد صحيحان فرحت كلا بعدين بارلمان كو وحنو شيغينا ارنتاس ايده قاب كو حبور وايل او خليات اودياشونا اهدي وباتسي طبعا ددكي سوماليد ميل كاستا هجوغان خلاف كا سامين خوغ لو كولايا دد بدن او اقون يهانانا ارتيدودا كلا دواني كموجينيا waxaa laga marmaana dadka Soomaaliyeed inay halka gaaraan xilligi madaxda dalku ay go'aan kaliyo dalka ka gaari jiray ma jiro hadii horumar yimaado nabad timaado barwaaqo timaado dalka wanaagsi yimaado dadko dhan uu ka dhaxeeyaa inta badan dhibaatooyada la kala dhuntaa laakin marka horumar yimaado dalka maamulkiisa shirka lagu yahay maxaa xal u arkaysaa maxamed wallahi halka horta ma sii horumariyo laakin haddana hadaan ku sii celiyo halka waxaan u arkaa sida barlamaanka hal geey mooshin hadii la geeyo barlamaankeena barlamaan waa sheegay wax saaba ma ahan waa barlamaan beela ah beelihi waa la kala qaybsamaya sidoo abukaatahana cadeeyaba hadii la kala go'o waxa bilaabanayso in barlamaankii laba group u noqdo wada shaqeynta iyo wada socodka iyo horumarkii la filayay inuu hor istaago hadii laga mamarmaan ay noqoto waa ba qasab laakin waxaan rajaynayaa in aan barlamaan isla gaarin oo umada Soomaaliyeed inta loo turo oo qaxootiga soo noqon lahaa loo turo oo dadka dabeelaha iyo maxaa ku raadada duufaanta baabi inay si wabiyada ku soo fataay loo turo iyo dadka ku hoos jira cadawga nacabka oo maxaa ku raadada ee la dagaalamaya dawladda inaan laga farxin oo maanta horumarkii la gaaray iyo wixii la rajaynayay in lagu sii socdo inaan la hakin in la dagaalankii la dagaalamaya cadawga uu na hakin in rajadii adduun weynaha uu naga lahaa mise beesha caalamka oo maanta golaha amaanka in la dhiso ciidamadii Soomaaliyeed la soo ogolaaday oo la soo ogolaaday in dhaqaale fara badan Soomaaliya la siiyo in rajadaas oo dhan aan albaabin oo niyad xumo dadka lagu abuuri dad badan ayaa jiray maanta shandadooda u xiraayeen oo anaga xataa ka mid ahay oo islaheyn wadankii waa hagaagay ee wixii aad ku tari kartaan iyo waxaad u qaban kartaan u qabta oo taga in dadkii intaas ku fikiraysay ina hadda laga hor imaan oo aan rajadoodii la baabiin ayaan ku talin lahaa waxaan ku talin lahaa sidaan horay u yiri odayaasha ku jira baarlamaanka dadka qorada ah dadka siyaasiyinta intay isu tagaan inay bal arintan intay hadda dabaqabasho leedahay dabaq qabto oo la dajiyo oo sida lagu gaari lahaa 16ka oo adduun weynahana uu wax noogu qaban lahaa maalin walba lama joogi karo ruuxaani waxba ma qabsanayaan naga daaya haddii ku meel gaar kale laga saaray oo maanta la yiri wadankiina dhista oo hadda la leeyahay ciidamadii la idin dhisaaya wadankii xureysta in maanta la iska qabsado aada waxaan nahay niyad xumeyn lagu beerisa waxaan dhihi lahaa arinta in hoos loo dhigo la isu tanaasulo waxa la isku hayo si fiican loo fiiriyo dad odayaal ay kala dhaxgalaan taas aan aaminsan aad iyo aad aad mahadsan tahay dabcan arinta khilaafaadka dad badan oo siyaasiyiin ayaa waxa ay qabaan dhibaatada inuu dastuurka ugu wacayaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya isagoo magaalada Nairobi jooga oo telefishinka Universal la hadlay ayuu ka hadlayaa khilaafkaani dhibaatooyinka uu leeyahay iyo meesha asalkiisa uu ka yimid gudoomiyaha arsin nidaamkan aynu imika hayna in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxa loogu talagalay nidaam ahzaabiye jirto oo ninka ra'iisul wasaare ahay uu leeyahay xisaabta baarlamaanka inta badan yani waxa laga qabtaa oo baarlamaanka laga qabtaa markuu soo baxay xisbiga ugu tirada badan baarlamaanka wayahay marka muddo socota madaxweynuhu awood badan ma leh awooda bulshada waxa leh ra'iisul wasaare inagu waxaanu qaadanay nidaamka leftiisi
حسابنا مترت إنك رئيس الوزراء إنك نقول أي شرعي واحد كل هنايد كل لا كل ده حسب الدورة شلا أوبت صلا يا رئيس الوزراء لا يقبلنا يا أمريكا ما تحويني شو اسمه ملأ حسب الدورة أوبت صلا إنك هو ملأ لا رئيس الوزراء كده يا ما أنت مش حسب أوبت صلا مترت هو ده حقاتي ما تحويني ما تحويني هني كدورة كده يا مكان رئيس الوزراء إلا حسب اللي مترت حسب اللي كان اللي هنيك رئيس الوزراء وكيما لا مترت حسابي سنما لا ها مدحوينها هي تشويس كمركالة نكو دونا إنو مقعابو أوكي مركز صاحب للي هي نكي آد مقعابو ديبا كا ووض بضان أديك وحلكاي شغالة بالوريد شغالة أردن بوحالي شغالة الدوليد با رئيس الوزارة هالي بالدي أدو أود مليد أدو واد مقعابو دي كبا مركز مقعابو دو حتى رجيسي سجوك مليد بحل ما كاريد كرا هي اللي أدو همش قد يوكو مليد أوكي راسن كويدين وحويدين اللي كويدين هي أفريقيا ولوني سومالي ميالي نكاد ما قعوضو أي أديك كا أود بدن وحدونا سمعني يساه ويج هذا أنا ما قعوض ما هي ميالي أوكي دفع سوى فيك كت ما دور وهالكا إن رام كا إن قادرنا يا قلدن أنا لا يصوب بلا وعرتا إلا إمبغاسي إلا جيبوتي إلا ما أنت يقول غيرني وركدائي وركدائي والنظام كاسي نص عن ماي ونص عن ماي والنظام مدحويني كليا أدي هذا يوم هتسيا قدومي ها محكمة السرع جديد الكحنف استجا وشجع مقالة النيروبي أرتها قلافات كهلي أبو كات عمر سيد قدومي ها محكمة السرع قبو دستور ك سومالي غادة أيا دباتا هيا أبو كات عمر بسم الله الرحمن الرحيم أرتا قيدنا و كوسحانيا هاي دوما محكمة السرع مالنا و كاركتي دوما هاي و قلدين هاي ما وراي هاي الجدمنت جوان و تاس جوان مجاري كري لكن وحان غير ديبن كرا راي و كرا راي دوما هاي مال نظامكا و دولة الصومالي اي قاضتي و كدوني هاي نظامكا دولة ها و احساب برايم مينستر احساب تكوي مادو مروا البنا و ها و ها نظام أود أي مدحوينه وكمدي هاي قايبته فولينتا محايا لي مركا عاد في رسيد برايم مينستر كا أوده سؤالا أفر أوده دواي وقضب كا بقولات دستور كا مسؤولية دا يأودها برايم مينستر كا وحا أي كوكو بيين وكالي أو حاوي حرفها با تاجاحا مدحوينها مسؤولية ديسا إسلا قضبكا تضوى سغاشانات دستوركا مسؤولية دا مدحوينها يأوودها أو دستوركو سينا يو وحا أي كبدين إلا يو ألف باتادو خلمات كيو أو سي تغا ماشي كاس أو أي بي سي دي كاها كان إلا كيو تغا داد ميرس وحاوية دور يو لباتان وكلو ياي انتا أوودت أو سينا يو دستوركو مدحوينها مدحوينه برايم مينستر ku xukun ka duwan yahay saddex awoodo dad kamid oo hoggaamiya madaxweynuhu wuxuu hoggaamiya wada jirka midnimada qaranka oo dhan garsoorka fulinta iyo baarlamaanka dalka oo dhan waa head of state from that perspective marka aad ka fiiriso go'aanada ay soo saaraan xukuumadda oo dhan waa soo jeedin waxa ay u baahan yihiin inuu aqbalo oo ku soo saaro xeer madaxweynaha marka waxa marka aad وهو اسكو خيران هو اسلو ماستر حتى بارلمانكا شرع مركو سو صارو مدحوينها الا او كسخو خير من نقضو دراف كو سغنانايا و هو اود اسينايا شرعي انو كو عليا بارلمانكا شرعي او كفيريا دستوركا يو مدنمدي قرانكا سيدو ان و هو دمهيرين او انت سبب ييرهدو ديب هلو فيريو هلو نقضو marka taas waxaan rabaa inaan sheego nidaamka u dhigan Soomaaliya madaxweynuhu iyo xukuumadda awoodaha waa kala leeyihiin laakiin meel uu ku siinayo awood ka badan tan madaxweynaha prime ministerka ma jirto waa ko laakiin dastuurku mushkiladu u leeyahay mushkiladu u leeyahay waxa kamida madaxweynuhu hadii uu prime ministerki inta codsaday kalsooni iyo inuu wadi karo aragtida qaran ee uu dalkan ku mideyn lahaa oo amnigiisa ku keenin lahaa oo maamulka ku fidin lahaa oo ka dalbaday hadii uusan awood u lahayn in isagii uu geyn karo baarlamaanka u dhig karo
وحلكي إنه جدًا ويان واركي إذا كي لكن دي طالع أذكر سوني هالوقال سيد الشارع أود لو جسي إن أو كان أسرع أذكر سون ويدي برلمانك لو ما سيرين أنت إنه ليه كرو كقاضي كرو كقاضي دي سي وحلو داي برلمانك مدحوين هو مركا حدو أك حتى إن براي منستركي أو صاح ولا إسي أو عن حسب كإيمانين أو قبيل كيمد إنه سكقاضي كرو مركا دلوا ما حاس وارون ودستور لكن أود كلبنا لبلا حفيز ما أهنا وقلب كوكسابسا إن مدحوينه أود أولهين إنه برلمانك جين كرو براي منستر كو ليه كرو أركتي ذي مد مدي براي منستر الحكومة دي سوحدة أكرتو قانلا أي قاتان إن القانون قانلا مد مدي قرن كانوا دنينين هذي تاس دعوة وحكومة دي برلمانك إنه أوديه وياه كهلايا كسويني هالوقع واجبين وشوف كيراه مدحوينه أو مسؤولية إعلانتي مد مدي قرن كسرعيد أود وكل إله هذا ماشي إنه جيور من نماذج قطر بيجيلنا إذا حكومة دعنا بالهلا فيريو ماشي أسوأ حكا جرا مارتي جابا كجرا إلا لجارنا قفك ما دحوينا هالنقطة هاي إن أنا لا أركن بريرك ونقطة دون الشقق كمرين أتكستو سوماري هالنقطة من لو آملي إنه مارك تحكم ديسا يجرش ديسا كوه جاميو من نماذج أمنيجي يو يعني معمول وناشن إن دلك لجارسيو إن هدنا هادو أركو أرنتي أود وكو كنترا أو سنلحين مارك أود هادا وارتي واسدح مدو حواي وإنو حريريو هي أديه الدولة دا مدو حواي إنو كنترا للدولة دي لفتي دي إنو كو سعطو سياسة دي قران ياركتي دي فويد قضب كسدحادنا وحواي وحالي لهذا وضمانت أو دستوركو ضمانت وياهي يعني وحالي لهذا كونستيوشنال قرانتور وهي مدحوينو إنو إلالي دستوركي نفتيسي مارك أدو ما ستاي أبوكاتي سيدا داد بدانو سياسيين اشيغيان قلافاتك كجرا مدحدا دولدا انت بدان وحاد داد بداني او سياسيين وحلدبانا يقار كلو اقويان اشيغيان ان قلافكو سن مدحدا دولدا كبلابان انو يجران حبنك كلا او ابورا يا قلافك دولدا هاي جابر قصتو عروان دولدا انو كودا حجيري حكومة دا انو كودا حجيرين وانا ستوسا انو غور قبين لكن وررك اللي هلا يو أما وررك حمرك إيمانا هي أن وحي ليهن أن مدحوينها يو برايم منيستر كا شخصيا ما إسخلاف سنة لكن خلافك وحا أبوري أن حمنو قلها وسير هذا كم ذا أن ومثلا أن وسير رو وحا جرا مركي لما قعابي قاركوت aan shirarka golaha wasiirada aanan kasoo qayb galin oo aan lagu arkin waxa kale oo la sheegay wasiirro aan warbixin siin prime ministerka aan prime ministerka aan warbixin siin baa dhici karta oo suuragal ah sida la sheegayo in arrimahaas laga yaaba arrimahaas ay u badan yihiin khilaafka hadda maxaydan hadda soo baxay laakiin shakhsiyan madaxweynaha iyo prime ministerka wax khilaaf oo dhex yaala ma jiro aan sida la sheegayo liiska markii uu prime minister ka soo magacaabay oo uu soo xulay oo uu soo waxeeyay dabcan hadda adigu prime minister tahay wasiirkii aan warbixin ku siinayn oo aan xafiiskaaga iimaaneyn oo aadan ku tixgelinayn oo aan shaqadii aad u dirtay warbixinteedii aan ku keenay aan reshuffle markii la sameeynaayo dabcan waa laga reebayaa waa qasab in laga reebo wasiirkaas laga reebo oo laga waxeeyo marka waxa arrimahaas ayaa gundig u ah ayaa la leeyahay waxa kale jirta xukuumadu haday hawsheedii ay gabtay waxa la xisaabtamayo oo mas'uuliyadda baarlamaanka ayaa mas'uuliyadaas iska leh baarlamaanku maalin walba waaba shaqo wuxuuba shaqadiisa shaqooyinkiisa baarlamaanku waa badan yihiin sharci dejin iyo inuu dawladda la xisaabtamo xooggiisa wuxuu saaray inuu dawladda la xisaabtamo maalin walba wasiiradaha wasiir ayuu u yeeraa dowladda aad iyo aad buu la xisaabtamaa maalin walba dowladdu waxa ay qabanayso iyo waxa ay waxayso hadii marka xukuumadu ay hawshii gabtay oo prime ministerku uu shaqeyn waayay baarlamaanka ayaa motion ka keeni lahaa oo baarlamaanka ka soo yeeri lahayd qayladu ka soo yeeri lahayd ilaa hadeertaan wax baarlamaanka oo motion ama ka socda ama inta ka socdaana ma jiro marka ma garan karaa anigu si aan hadalkayga markii hore taba aan ku bilaabay ma garan karo sabab prime ministerka maantay ama khilaaf lugu abuuro oo lugu waxeeyo ma aan fahmi karo oo ma garan karo waa sida la sheegayo khilaafku waxa weeye wasiirro
ان اسبدايا اود ميلا كليتو كوتيرسن اسبدايا ايا خلافكو كبلوداي هلكاس ايونا ماركتي او كوسدليه ادي ابا مانتا احمد يا حكتوريزا مهم ابا مانتا وحي وحي روحان ربي ايوه وحا او هبون حلكا intaan la aadin cod iyo mooshin halka waa ku gabagabaysanayna aadan waa sidaa buqad waxaan seenayna dad badan aan la jooga gabdhaha ku bilaabayna haye su'aasha salaam alaykum hadii aad su'aal qabto salaam alaykum damaamad Soomaaliyeed nal kastay joogan bo waan salaamaya salaam kadib waxaan tacsoo u dirayaa umada Puntland ku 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 baabaaday ilaahay samareeyay mana ka siiyo intii dhibaateysana ilaahay subxaanu qaadir ha ka caymiyo halkaas kadib hadaan mowduuceyga u soo noqdo waxaan aad iyo aad uga xumahay hadaan ahay hooyooyinka Soomaaliyeed qurbi joogta oo cagaha ku barar qurbaha waxaan nasiib darre ah oo nasiib darre Soomaali u timid ah maalin walba dowladdi soo baxdo oo timaado maxaa loo mucaaradaa maxaa Soomaalidu nabad u diidaa maxayse nabad uga soo horjeedaan هل سنة الدولة دان محاركة الله نودست أي مانتا إجرتها هل كان سنة قلاف مسو استاقن الحمد لله شكري مركا مانتا قلاف كيمد وان نصيب دره دولة لأن صومالية وحايدين شيقا إنا عذرتها عافي مات كان إلا يلاف يعان وحان كعود سنة يا بارلمانك صوماليات إيه أقويد صوماليات أو دياش صوماليات إيه ددوينا صوماليات وحان كعود سنة يا أمكبر يا يا هدانا هو يقرب جوجه وحان كعود سنة يا عدسي قاس إنا مدحوينا إيه بارلمانك إيه رزل وزارة إيه قلاف كجراء إيه حاليان إيه نكو حاليان ومدى صوماليات دووه ما فيعنا وحمان والبا عقبر نقول ردايو أو نيد حمان نقو أبورايو أو رفاد يا دباتان وقبحين قلاف كوا إن لحاليا بلا آدم ويس خبان كران وحول بنا حل بيلين لكن وحا نصيب دره وسيرة مركي خربا نسوي بربرية أو كم بدا وسيرة دا صوماليا أو مالو والبا اسكود دا دولة دي تماد دا بإنه لغاها كيغا دقان مر ربنو منا دونينو منا إلهينا نغا قبتو وحانا كبر ينا ومدى صوماليا مسكح عاف ماد لإنا شقيسو آدي آدم ما سنتا عبايا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اول وان سلام يا ادينك يو ولا بين الفريدة يو اصحاب كذا كلا او دوت كقيب قادنا سا انت كذب مركه هرة حتى ايقو قلا توحنا با انا وكو هذا مقع جالي دا بوتلان انا تعسي قد ادرو امد سوماليات قاد اهان امد بوتلان مصيبة دي ربانيقا هيد oo muddo saddex bari ku habsatay oo ay ku baabeen umad badan oo gaaray ilaa 360 iyo xoolo ilaa gaaraya 1000 neef oo ilaa haddana ay musiibadaasi ilaa arbacada ilaa qamiska laga yaabo sidoo madaxweynaha Puntland oo meediyaha ka sheegay umadaas ayaan tacsi u direynaa anoo wali tacsida jaaliyada UK iyo jaaliyada Soomaaliya oo dhan la qaybsaneyna waxana umada Soomaaliyeed meel kasta joogto codkayga maqlay in ay gacan ka geystaan umadaas walaalahood ah waxaan kala si gaar ah mahadcelin uga celinayaa dadkii ugu horeeyay xukuumadda Soomaaliya u horeeyay madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka prime ministerka oo ayagana cod dheer ku gaarsiiyay wixii awooddoodana inay la qabtaanna sheegay ayagana u mahadcelinayaa waxaan kala u mahadcelinayaa dowladda muxuu ahaa Soomaaliland oo runtii ayadana sheegtay in ay codkooda gaarsiinayaan waxaan kaloo si kale gaar ugu mahadcelinayaa oo ayagana arrintan la qaybsaday gudoomiyaha gobolka muxuu ahaa Banaadir Tarsan iyo shacabka reer Muqdisho oo runtii arrintaas aad ayaga laftigooda tiraayo gaar ka muujiyay marka waxaan ka codsanaynaa dadka naga reer muxuu ahaa UK in ay arrintaas في جوغنان قار او ياشان وحي او ودودان اه اي بحيان او بسومادو اسكالمين جرين هدام اسو جيس مركا موضوع ايغا وعاو ان كهل اينا او قلاف كان مرهبو انا ان قلاف كهلا محوكو يمد قلاف كا كاسا قردان محا دالك دان او اه محا دادك دان او اه محا شعب يا اي في الله يان وارنو هرت ارين شخصيا انا يعني ولم رأ جاليد كهلا انا اد او قحونا هاي ان اي دولة دمانتا او قلاف سوال حقلو او حاد مرحوم هذا هدي أنفي ما حسوا أبو أحمر كخلاف كان معناها خلافات كحكومة هي هري أو بس أو حاجة
مرحدي دلك منهن لكن كل الدلك لا يعلن يعني نهور إنها نقوينا وساسا مفيرينا واحد كصوص عدوان وجدنا مجرتو وحماتها اللي سكو قبتها مجرتو حكومة سقيويدي مجرتو قرادات بدن بو يعني دادكو قيمين تودي وحي ميشو أمدو أي وناق أي وجدي إلا عبريو أو لغهوري مادو أو لبربريو دادكا صوماليات وحي جالي سكران ما وحان عدسانينا وحان عدسانينا ملاح دساري وحان عدسانينا بارلوانكا وحان عدسانينا ملاحوينها إي ريسول سارا إي قدوميها بارلوانكا يكو هجين ديسة إلا جوجيا غلافكا غلافكا وحال ربا إن لغو بابيو نقارها صوماليا وعمل العكتي فريسكا إهاد سن إيالا باعتنكا سنو والله أنقرالي والله ربي إن الصومالي كوسان نقطة والله دوني اللي هو أشد ماشة دخلها أمضى أيوب بالنقاد يسوا والله دوني إن الله حكيو وأن الله استعمالن وحاصرا إذا كلا شيء إن الله نسيو والله دوني إن أنا وحبا أي سن اسمين هرو مركب بالعرن وصعد والله دوني إن وصي صعن وحاصرا بالولا جدا خلاف كان وح خلاف هو كان حي ماشة مجرين ملحوينها يرسلوا سارون وحيس قايان مجرين ما عملك سيدو هاي هلو دايو رسول سارو رسول ساريس ها هذا ملحوينو ملحوينيس ها هذا ومضو هيسو صبرتو هل جوجيو قدوميها بارلبانك يحبنيه سكو إغينا داي بس حصور لح قلان حلو فيريانو وحي روميشك جيري ومضونا هجوجيسو وحا ايضو اي ابو ريانو ميلا هل جيك شيكي هل جوجيو انا قصا سان لين اد ما ستا سلطة قليف نكاو دقاسي دكتور كاي دكتور كاي دكتور كاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتي وحان دوني يا إنن كل قيب كل تعسيدي. سيد والله عليه رؤيير من لقبانه. أنا يوم جيوده أرنتا الله ودان قفوا هاد مشى قبل الله وطيل مدح وإله يبرسند. صرت مشي كقول ما يسوى يجا ما. تدخل بدن على وعي من سن يهاي وعندي شيء جاي سديتك من الله بده يكون يو طبانكي. شروين الوقت بتو إنترناشنال سديتك قفوت. أو الصومالية أو نوع كستله وتبوت الوقابتي. أجريمنت في عمبر الوجار ما غندت كنا لو الصعدة هني كله. سيد الصومالي كده مكرتا محن أباهن هاي محن سمينا وريد وحلوه شيء الصومالي إن قادة كرين برايم مينستر يو مدحويني. واللي باتوا بهالكاس أنتي الصوم مريودن اللي باتوا إياه. بركو حلوه شيء أنا قرال كوي يلا. والله السعودة أنا الله وضوض هذا برايم مينستر كون والله السعودة نحسن الشيخ والله السعودة بركي أفرت السنة أنا واحد جوا حمر لح بلوت وعم جورني كم بينكي دور الشدة بركي أفر بلوت بان وذا شقيني نحن محوها ساعد يو حسن أبش حسن الشيخ برنامجها أنا مركب كل شيء لي ولو أنا قاعد أقول دي وحنا هني كتر سنة هي القرن برنامجه هي القرن أو جوكتها والإيقاتين مرقوحوها كونستيشن كان وقبيضة وكمتا الله شرعيالكي ولا كالبدلي مرقوحوها كونستيشن كان قردي هاي تلابك استاذ قادو وقل دميسا مرقا رنتي وحوا سرت ماشي كقول ميسو ما أهين هدد حلقان سانو حايل كونستيشن كي إلا السمايو وحي لباتا الله قصارو برلمان كلا مرسيو مرك الدمبلو قادو محوا هاي أفيدا وقت الدمبلو قادو لكن أو كونستيشن شقينا ينقلو مدعين بذكر محكمة ضد عدالة ده ومحكمة معها قرنة ومحكمة ما بكونستيوشن كمحكمة معها الدولة ده الله مصمين ونبغى كمرك إسقابتان كلا سار له إذا ميل بالله دي محكمة الدستور يعني محكمة الدستور قال الله مصمين بس يا كلا قوانين بذكر أنا وحنا من سنة هاي إنك استوى إن نبغى كان أو كونتون مدح كونتون معها برايم مينستر وكدورتي ساعد أنا واجيو جابين كاس مركو ساعد ومقعابنا هي صوت ومقعابنا وش يعني كنتم باجيو ونبنيك كلك درية ودي برصوري بلاي وانت وحي التيتر اللي شيء جرد أدونك وذا وطن مركا نكام بان دورتي يعني مركا رمتي واحد مود مركز إني هي جنتي من أجريمنت وقول لكن دولة ذات يكسر وذا الشقيان مدرت هوري مجرن ماشي رنتي بأي لهين الله وضوضة حسنا يا شيء ودورتي نيكا مركا وحالي أنا ودورت عنوف دي باقون لغني وحالي دور أمي وحي بلادي أها كفي عن تي الله وقف دي أفقرنا يعني مركا ساسا نقود فاتحيني مقرت إني أفقرتان
لكن ما في حتى ما في يهين وحلقة تانية agreement اللي يهين إسلام السودان ما قلت مركا وحيلت هاي رمتي بدك القذب كلا كجرا قذب كلا كجرا ماشي أنا وحنا كفيرة هنا الصومالي ده حد يدي يو حكومة اللي جاي صدق حيل لواتن كأ ما هارنت والكاسو كله هالكر هالرال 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 هذا هاي وحا كجرا دت كلا ودبدا وكون كده وزير يال كانوا هذا كونسلتنت اللي هم هان دت دبدا كجرا oo arintaas ila heer markii arkaan si ay iga rabaan in loo maamulo hadii waayaan meshii gili kara maxuu ahaay qalqas mid kale hadii arintaas ay soo gasho waxa jira arin kale oo wajida waa la socotaan oo meelayna shirki ka dhici laha Turki oo maxuu ahaa north iyo south ka ahaa agreement yal badan baa jiray hoosa marka taa laftikeeda hadii ay taana jirto in dan guud ama soomaa ama maxuu ahaa dan maxuu ahaa leen maxuu ahaa soo hakinta hakinta in la sameeyo unity Soomaaliyo dhan ah marka qayb qoladaas qayb bay doonaysa shareholder shirki in qayb galaan marka taalaftikeedu waa dhici kareysa inay meeshe soo gali kareyso marka sida daraadeed ana waxay la tahay horta qaladka weyn oo meesha ka socda waa constitutionka constitution kan in la sameeyo la turxaan bixiyo wixii sharciyalka ah la sameeyo baarlamaanka la marsiyo kadib ha loo sameeyo loo sanka bacad ha loo sameeyo laakiin baarlamaanka la marsiyo di kale mulka kala baxay mid kale dawladaha markii la sameeynaayo oo la sameeyo habba jiro oo loo raaco iyagu waxay aaminsanaayeen anaga waxaan waay ku talinay in wasiir ay ka badnaanin 11 ama 10 in ay ku jiraan qolayaalka waxaa ahaay adres la leeyahay in laga dhigo prime minister waan galo waan ugu jeedo xaalayna waa adigoo riyoon isaan hadda tii reer qarano wartay qolaas wali lama gaarin xadkooda marka dhinacna way ka qaateen oo tobankii waa qaateen 4.5 waxaan idin lix laga dhigo shan laga dhigo shanti waa qaateen laakiin arrimihii kale in laba group waa weyn oo iyaga mataqaanaa ciidan la siiyo madaxweyne cid kale la siiyo madaxyaraha برا مينيستر كا تينا ويكب حس وياين وحري اللقاو مارمو والصومالية أباهن مركو على هذا دستور كوا دواتا دستور كوا يدبعت هذا دستور كنا ويدب لغو هذا دق دق لين لص ما يو أبا ما تد عبد الله بسم الله الرحمن الرحيم أن بات كم يا صحيح أي أن مركو هري وحن سلام يا أصحاب تالك أنا لفر إذا وعول أهري يو يونيفرسال تي في marka labaad waxaan tacsiinayaa in sida saaxiibadeedu horay u sheegeen ee masiibada ka dhacday ee Puntland heebaheeda deegaanada degmooyinka dhibaatooyinka ka dhacay dadka badan ay ku dhinteen xoolaha badan ku baan in waxaan Ilaahay ugu baryaa in Ilaahay maartii wax khayr loo ugu bedelo wixii ay ummadaas weysay waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha prime minister ka iyo gudoomiyaha baarlamaanka ba go'aanka ay ka qaateen arintaas waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday walaalkeen Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub oo la yeeshay Samree Iman Allah naga sii walaalkeen waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa walaalkeen Abwaan Sahal Macalin Ciise Samree Iman Allah naga sii isagana jannada Allah ka waraabiyo waxaan u hambalyeynaa runtii inta halka ka hadashay hortay anigu runtii oo fikirkooda ku darsatay een doodatan way u horeeyaan een saddexdaas mudan oo fadhiya een panelka een runtii markaan u soo noqdo arinta tan runtii kuma dari karo wax fara badan maxay yeelay hadalku nuxur weyn nuxurkiin waa la sheegay runtii siyaab kale duuban loo tilmaamay laakiin hadaan in yar ka dhaho een waa runtii maanta stage aan marayno way ummada Soomaaliyeed marayso sidoo Dr. Abdullahi baad u sheegay markii u dambeysay lama filayn runtii noocaan hadalku ugu dambeeyay inuu noocaan u dhaco waa dhici kartaa inay gacan shisheey ku leedahay laakiin shock baa jira runtii ummadda waxa jira maqsuunta wax aad moodayso inay waxba ku yeelaynin laakiin wax ku yeeli kara jira mararka qaar naxdinta ay ummadda naxsan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay ka joogtaa caalamka arintan soo ifbaxday wa ilaahay waxaan ka baraynaa in ragaas mas'uuliyiinta dhibaato ilaahay uu ka badbaadiyo naxdintaas laga naxay kas waa laga naxay naxdin bay leedahay khilaafka ma aha noocii hore ma aha
دولتنا دولت هرم معها ویشن که هد اومد دسام میاد اوم مقدنا ای ارکت ده هد اوم مقدنا ایو یوم متقانا وحنا خبین لگارنا وح هرم معها international community سید engage او آیان سید هر حد سیکدوم به ویهین everyone وحمان تو تاگینی های و کمیت اوی های مید گذه جوگی مید دبا جوگا با این لگم میره دالیو مید نمید آسل لگاری دولت داسی متقن اگه ها کو استاکتی افرت سانا من دیت که هایستا و من تا وحا بایرات امر الهی کمدرین وحکر دیمن آنی جرین وحا نسیبون هاگ اه و رونت وحل وفانا اه اینو مدحوینو شاگی ویری وحان دعي دونين ان امد صوماليد وبلان قاضيا وحي هوري ادين داشد ان ادب اصول نغوين تاسو يا هيد قلافك وحد دانا لصول الشعب هاي وارين ان مرنا باللغ فيلين مدحينو وبلان قاضي ساعد نحوك صوحي وشي وحي هيد اقون انك صوح رك بضان اقون اسيدة وشيغان اخيار تيقو ريسيبة اي رك بضان اي صول شرحين ساعد وحا لغو حوشي وحي هيد وداعد نمو اي اقون قارة وولي يهي واركا يرون اسرجان قاضي كران marka lama filayn runtii inay soo baxdo arintan noocay doonto waxa noqoto lama filayn cid walba shock bay ka tahay waxaan raa markeena hadalkay ku xiro een sida loo sheegay gudoomiyaha baarlamaanka waa nin mataqaana way arag ah oo aad iyo aad expert u ah waxaan ka codsanayaa gudoomiyaha baarlamaanka labadaas noo walaalihiis ah oo saaxiibadiis ah oo wada shaqeeyeen oo aaminsanahay labadooda inay labadooda muwaadiniin oo wanaagsan و هذا وناسن و رقم وناسن و اخلاق وناسن و انت لابد و ايكو سيبه سيين وحا صور دي حقا لين مش دونا بحاك صور قلين ان داور الله هلو او الحالي سيكستو يصور تقال كتاي سي لو بد باديو عرق تداس اي مدنما داس اي درين كاس قود و مانت اللي يكسن او اح مش هاسي مقدشو اي حرون تو اطال الى صوماليا ان اي كدلان دون تو برواقع عالم كوي وصور شقا تقال دون هاسم تاها ادي الله ما ستاها قبل هاي نكور برا رالا هاي هاي سعيد هاي هاي عامل هاي ان بسم الله ان اول اول ان عاوي الواد كما هاتسنت هاي برنامج كاغا رنتي دو دوداك اد قيمها بدن لف دبر كاو سياسه ده هاد بسوماليا كسوحتا فلان قيمتي هذا ايو سياسي كبا ان رنتي دو دوداك واد دو دوداك ان وان كوكما هادني نارنتي سيدا ادنوغو عسنتي ان وحان كتحسين هيا سيدا ولالي هورا وشيغن musiibada ka dhacday dalka ee duufaanka iyo dabaylaha iyo daadad ka bale in waajibna ay tahay in loo midoobo maanta khilaafka in hadii aan soo gudbo in wana mid laga naxay oo laga xun yahay u yahay haddana yaa iskhilaafaya isqabta dadka wada shaqeynta ka dhaxayso hadii la wada shaqeynayo dabcan waa la isqabanayaa laakiin ma aha inuu gaaro heer muxuu ahaay ee farka baxa oo dantii guud lagu ilaago in waxaan ka codsanaynaa waan ka codsanaynaa haddaan weliba annaga dadkii u nuglaannahay maanta dowladnaan iyo burbur hor loo yimaada waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka in ay dib isugu noqdaan oo sida hadda laga wada shanqariyeyba dastuur dib loogu noqdo oo hadda kala saarayaba sida hadda loo sheegsheegay waxaad moodaa inuusan jirin oo laleeyahay saaxiibtinimada shalay ay ku kulmeen waxa ku xaliyeen laleeyahay waxaan ka codsanaynaa inay khilaafka soo afjaraan una turaan ummadda soomaaliyeed ee meel walba ku silxsan waxaan ku soo xiri lahaa su'aal aan weydiinayo garyaqaanka wuxuu yiri maalan madaxweynaha marka lasoo doorto aragti fog oo saddex qodob ka kooban ayuu leeyahay oo ah midnimada saaad u sheegtay iyo abniga iyo fidinta dowladnimada ma wax dastuurku qeexayaa oo dastuurku ku jirtaa mise waa wax iska gentleman oo maadaama odaygii reerka u yahay loo gartay adam maasanta sasha hay gabadha aan ka hormarayo hadii ku siisan okay hay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam diin islaam aan ku salaamayaa hadda universal team iyo ummadda soomaaliyeed dhammaan adduunyada meel walba ay ka joogto waxaana halkan marka ugu horeysa tacsi uga dirayaa walaalahayga soomaaliyeed ee duufaanta iyo dhibaatada weyn ee kasoo gaartay daadadka ka dhacay Puntland aan leeyahay inta dhimatana samayday ma walaalaha naga siiyo inta ku dhibaatootayna dhibka Allah ka qaado iyo kuwa kale ee daadadka iyo webiyada kusoo fatahayna gobolka Shabeellaha dhexe ayagana sidaas oo kale meeshaan uga tacsiinaya inta ku dhibaatootay iyo inta dhibka ku qabtay inta ku dhimatay
حتى أنصح نقد موضوع برنامج كلاجه هاللي وحن كلو سوري وحن كلو تحسو دريا عبد القادر هذا ندوب حاس كيسي قوس كيسي وحن ناس من إيمان الله إنك سيو إيو أبوانك عنك ها كسوجي ذي قبل ذبحي بكل مجلسي ما هي هذا سهل سهل معلن حتى برنامج كوسون نقد أرتر وحاوح ما أنت أما كاك نقول نقطي فجع نقول نقطي وددي عن أبرني دلوين كيو dirka badnayd ee aan sooro soo baranay inaan maanta ay noo bilaabtay anagoo indhaha soo kala furnay anagoo wadankeenii barwaaqo iyo dawlad maanta ee san qaaday ama ay ama aan ku haminay inay noo dhalatay minaha ayaan hadana waxa maanta ku soo baraarugnay in maanta la leeyahay ee waxa ay saystay madaxweynihii iyo prime ministerkii aan ku arki jirnay madaarada intay isaga hor yimaadaan xabadka saaraano ay markay hadlayaan madaxweynaha uu yiraahdo lagama yaabo inaan ku noqono waxyaalihii aad hore nooga baratay dowladihii naga horreeyay xasa hortore inta badan barnaamijka intiisa badan waxaa lagu qaadaa dhigay in hortore soomaaliya aysan dan ugu jirin barnaamij laba awood oo isdhinac ordaaya وأنا وح ما أنت تاريخي أو لأوجي هاي سيد الله شيء إن مر والبال استقبلن جري إلى الاحتمالية دي إلا يو دولتي يكون بالجارك أن سو أرجني مركا حتى لانك كلك في رسو وحد أركتي مردويد إن قدوميه بنجي ده وس عزلي إس عزلت كل يوم هي أو قري وحي على بدن ودولت كشيء إن دباتوين بدن يجران مسوق ما سوق هاتو يو لليلا بدن وسو جدي دولت وح كسعد marka waxyaalaha soo dhan marka isku dabaqdo waxaad arkaysa maanta inay dib ku noqonayso dawladda jiritaankeedii iyo taageeradii dunida aan ka haysanay marka waxay muhiimaddu ay tahay iyadoo la fiirinayo waxqabadkii prime ministerka dadaalkii uu sameeyay iyo hawshii ee kalsoonida ay isku qabeen iyo wanaagii waagii ka wada dhexeeyay in madaxweynuhu ama ay prime minister kaba ay ka heshiiyaan khilaafkan yar soo galay isna burburin rajadii aan rajadii soo gashay shacab ahaan Soomaali ahaan waxaase kaloo jira aan ku daraaya waa hadalka uu ka dhawaajiyay banaalkaaga nin kamid ah in prime minister ka wasiiradu ay hoos imaadaan mar walba ay jiraan wasiiro prime minister ka si dadban aan ula shaqeyn ما قرأتي يدو هذا أنا سمينا وزير هذا الأسبوع علينا يو أيها وحاجرة خلاف يو جرة أو برام من المينستر كا وزير هذا وصول مجا عادي يو قاركوت مركز لجتكي أي كوحة كلو قارة أو فرت كومودن تها أنا جو عدي أنا ليلة هنا ملا دان شعب كنا أنا جا أنا وضع شقيسان أما كوحة هذا أما كوحة دا دون تانا هذا أنا جا خلاف مدوني إنه مركز كوحة قارة أو جري مركز فرت كومودن يد أولا لها ما تقعنا مدحوينها يدولة ده ayay macnaha ka dambeeyaano marka inay khilaaf la galeen macnaha prime ministerkii ay la galeen marka waxaan leenahay anaga khilaaf ma dooneyno kooxda doontaan ahaata cidda doonka kasoo jeeda marka waxaan dooneynaa dowlad midaysan nidaam midaysan horumar midaysan waana idin taageereynaa aad baa umaadsanta cabdiraxmaan aya bismillaahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa marka hore cawil itiimkiisa universal tv dhammaan marka labaad waxaan rabaa tacsi gaar inaan u diro dhibaatadii ka dhacday gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan bariga johar ee dadka qaarkiis ay ixaasi ku cunayaan maxaa weliga dhexdiisa oo aad aan ugu xumahay runtii waxaan tacsi u dirayaa dhibaatadii soo gaartay walaalahay puntland inta waxaan u dirayaa mataqaanaa tacsi gaar aan u dirayaa labadaba inta kale waa shaqsi shaqsi oo uu ka mid yahay maxaa waaye sahal macalin ragaas kow marka waxaan rabaa marka hore waxaan rabaa inaan madaxweynaha ku amaano inuu yahay nin ka qayb qaadan dagaaladii sokeeye asagoo waddanka dhex jooga kow marka labaad madaxweynaha waxaan rabaa inaan ku amaano inuu u toosay inuu wax baro dad soomaaliyeed dhalinyaro soomaaliyeed oo maanta jaamacada wax mataqaanaa dhigto qaar b d ay samaynayaan taariikhdaana sheegi doonto maalin maalma ka mid ah raggaas uu soo saaray waxbarashadaas uu kusoo saaray adan waxaan malaynayaa markaan usoo laabto marka arrintan hadda ku saabsan oo siyaasad ah anoo tixraacaya waxaan halkan ka daawanay oo ahayd khilaafaadkii soo dhexmaray madaxweyneyaashii laga soo bilaabay cabdiqaasim ilaa hadeer waxaan xusuustaa buuba oo prime minister oo ah wasiir arrimaha dibadda ah iyo cali khalifa oo prime minister ah ayaa isku dhacay cabdiqaasim wuxuu la saftay madaxweyne cabdiqaasim wuxuu la saftay buuba halkuu ka dhihi lahaa waxaad mataqaanaa dhegeyso prime ministerka dhegeyso asaa ku xog meesha ka dhihi lahaa asuu la saftay dhibaatadii meesha ka dhacday waa la ogaa cali khalifa ku baxay raggii oo isaga markaa ku badday cali khalifa waa kuwii dhulka ku jiiday markii laisugu tegay bedelaad marka macna ma samaynayso marka waxaan leeyahay mudane xasan sheekh inuu arrintan ka faa'idaysanayo
ما أها دقن ما أها نقون درهم هايسو وانين حمر جوغي لكن حد إكرت إني أرنتان قد أهان أيتها الدوف سياسة ديد أمركا الدوف سياسة أمركا أنا أمركا كفاء دي سنة وحن أول كان قدوانين معنا إسمين إسمالح إن خلاف مدحوين إبراهيم منيسر هاد سوكر معنا إسمين إسمالح مدك لأ شقالها دمال أكا شقينا وفورمان أدو سميز أمنين مدحو سميزيد إن أد يعني أدوهي اللي شغالها وحاكف عن إن أدنين كان سيقارة دنتقان وشغيس ملكا برايم منيستر كما هرشفل والغنس ميكري شغالها بحاول جدا وحاكف ولا إن جنرالي شغالة وميل رسايا هدي فورمان هدي وليه هاي وحارون نين كان مادام وكباور بذين هاي إنه كل واحد تاكف عن إنت أدقاله ودوان ليه ملكا أسايدين لحي ملكا وحان ربا وحان مقلنا مرولبو إن خلاف كد لحي برايم منيستر كيقار كترسن كلها وزير هذا وزير كوحيان هذا أم وزير هذا أم وزير دول هذا قارك تسلعين مقلنا ولا مقلنا داد كاسول ليه حانتا وحان سيدان كو مقلنا أنك متجوغن ماشي وحان مقلني إن صاحبتنا ما دكار لحيس أيها إي ما دحوينها أي كوين تهي تنكار لحيسو برايم منيستر كي ما دحوينها إلا داس أي أمركا وحي أبورتي سيدان ليه هاي إني حتى تغين شرركم ومحو آي خميس تيسن تغين نيد عضو وأي سان مدى تاس مركا وحي أبور كرتا نعيب حمانة أبور كرتا وكو أبور كرتا رمت دولدك أبور كرتا كو وحن رأى مركا إن سدح مركا أحنا رأينا سوي جيدي أو انكسو انكسو قبل قبل ووانا أو سجيشنا ميدو حيكو سعوتا مدحوينة إبراهيم منيسترك تاسو وحدو باهنتين وحالي راهدو إس أفقارد إي تولرانس أتكيس أو باهنتين سياد وحن أقود بتان ميدو وحن ليه هاي دادك الحمانة إلهي هو هالجروب للي هي وللي هي مدحوينة كلوية محل ليه هي هدي جروب أم التيم وحل نقونا هي وحد قوس قادتان أخوان المسلمين مستعرض قوس قادة حيث هي أخوان مش قدام يس قوس قادة نحو هاي تنسى الدحات نحو هاي تنسى الدحات أنا بخورتي محل ليه تنسى الدحات نحو هاي مدر مدحوينة برامج الساعد وقت أذك يكوهي ليه ما منو هذا لوك اللي وجيده وقت جالس هذا كوكوه لي دب وفيري رنتي أيده أو دت بدن أيكو تشتين جوده هي دبده أي أديه وباهن كوكوه لي مركا هاد ما منو نساعد إنه كل وجيده وما سنتها هذا ما سنتها نك هذا قاعد محمد هاي هاي وأقصدنا هاي بسم الله الرحمن الرحيم وايد السلام عليكم مانتين والله بين الك يالك نورت واحد مره كل جينا الصومالي وعلنا لكن عاونوا وعلن بان هلا ويلمد وانا سيونا وانا كاسا يقول صابيري اللي هذا احمد ويقول صابيري اصونا عاو حدد كان كسوهر والده وحكا قاتي ويو وحو الشيقي انو كدي قيو يري والتصور كانوا واقلدين هاي نظام كانوا واقلدين هاي واختبذن او كوحل علي كبعدنا لقاتي بدك لي نما كان برا في صور رضا صور رضا هو اقوان تبالان لي والدنيا والدنيا نمو كمتش صورتا ايقا وكهل ما نقول قاسا دي دبقى بصدو ام كي يعنو ولكن أنا أن أنا أقول لك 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 أن نقول بنا وح أشهدت الصور كه خلدن إنه أسوون وجو حكمه هذا هو وح عايز يلا هذا ذكي وح الصور قلتم بها وح يبلوها مركوها المال يلا هذا اللي جشوا والدنيا بان قد جاب بعضي إسلامي ما عند جاب بعضي ظلنا عيب بان وقول عيب هذا المشان وح اللي ليه دولة الصومال اللان هي دولة بلان هي حكومة الدولة داني مكة قال ده حكومة شه الصور كه خلدن أو هل كانت الدولة كده هل كانت الدولة كده قصر جم دحوينها يا قبيل أسر قرطي وميل دقن وهو يعني قبيل والباسكر بوقرتي ميل بو دقن هاي قصر قبل حوين أنا والي يسوك هاي بولي هاي مركورتو هو يعني مركورا أن ميرسن هورتو أنا وعلن هاي أنا مير قبنو أنك ولا هذا المكان بلا تي أسكوي أم مشا إيمان إنه أشياء كيسون هورتو أنا وعلن أنا مير قبنو هاي ذلك هيك وباب أسي هاي دولة دينا كما تشرتو مشا حمر كليا لتاقي هاي صدحني بالله سبق عمال والبن حمر بالله سوتو قبصدا مدحوينها أنتي كان دولة داك دسن وتنتي كان وتنتي كان رول مادة له ولا سقى قبصدي وحال السوق أبسن هي حق الدرفة يا دي باتم الكورة ميش أنتي اللي ليب كانوا نمهر هيو إلا إسلام نمضى يدد نمضى يد قرن نمضى لوصل نقول ضدكوا فهمان وحنا جاهل لسان
وقبس كان سويت صورني واحد صورتي أنت غلافك أنت غلافك أنت غلافك وما دماني سبب كنت بوي ما دار ما دماني سو ماشان صومالي ولا فهمي كل جنب بده حوينا يا البارمنا تسير وسارة ربنا ودنا كصورنا أنا غلافك وما كفاية سنة جاي هذا ربنا أعتقو تايم كي بس هو قاري بده حنا بده يدو أفكرتي صومالي كل يوم كي بده حوينا يا يدو ولدو يو قبل الله سبع سنين وحلي يدك كنا بوا واسد واسد دو مليوني أنا دول بتسير وسارة ما دحوينا كصورنا هل هل سنة أنا راقبت هل هل كي سنة كنت سنة مرك بحوينا كان وقتها يا هل دولد أو الوليوش عبد القاسم وحصامري لبث يسوي ساري وح نكل وينش اللي صديق وحصامري سد حد يسوي ساري عبد الله يوسف وحصامري لبث يسوي ساري كان نسد حد يسوي ساري خصوصا صعته بركة تلقوه بين كتيرنا وحنا نتلقوه كان نقول فوقيننا سد دقت له هوسين أودم مية من هب حب مثلنا هاي مال هذا ما سنتع أي نكاه هذا أي محمود أي هاي بسم الله الرحمن الرحيم بركة هري عاد تعسوا درايا dadkii ama doofankii bariga ka dhacay gobolada Puntland ilaahayna waxa ka baraynaa wixii dhintay sabri iyo iimaan ilaahay naga siiyo een talabaadan arintan khilaafaadka soo noqday dawladda markii hore dawlad ibn waxa kullabaad magac waan ka nahay dawlad laakiin dawlad ma waxaanu xal qabaanagu inana wali heerki dawladda ayna gaarin way dawladdu waxa way dawlad isweyn ka isku kalsoon tahay iyada wax walba ay haysato wax walba qabsato laakiin dawlad la ilaalinayo waan awood balahayn oo taal balahayn markii hore dawlad ma aha mid labaadna waxa weeye een madaxweynaha waxa soo doortay baarlamaanka isaguna waxa soo doortay saacad soo doortay een ra'iisul wasaaraha anigu waxaan qabaa kulli ra'yigayga in ay ahaayeen qof walba inuu meeshiisa fadhiyo waxa loo dhigay shaqo loo dhigay ummad Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed shaqadii hadii ay laga soo ka soo bixi waayeen xilkooda ka soo bixi waayeen wayna sharciga uu maran dastuurka soo sheegayo oo ah haddii xambaayro helay inagu qolada media wuxuu ka qaataa qodobada burburka Soomaaliya dowladda kaliya ma aha inaga qodobadeedu Soomaali dowladda waxa lagu eedeeyay inay wax badal aanay qaban meel bay ka curiyaan tahay dhinaca walbaba meedna waxa la yiri waxa ugu dambeeyay kaal si sido gabadhii maanta dhawto bangiga ka tagtay ayana wararka badan sheegtay marka khilaafaad badan baa yimi laakiin khilaafaadka si loo xalin lahaa wax weey in arintii loo gudbiyo baarlamaanka ayay si loo xalinayo waxa loo xalinayo in baarlamaanka loo gudbiyo dowladda hadduu ra'iisul wasaaru xilkiisa ka soo bixi waayeen baarlamaanku marka uu go'aan ka gaaro hadduu xilkiisa ka soo baxay baarlamaanku wuxuu xiliyo laakiin wada shaqeyn dhaba oo laga horeysiyo muwaadinimada iyo ummada Soomaali fikirka ee Soomaalinimada iyo dalka maanta xaalku meeshu maraayo ummada Soomaali taagan tahay taas in laga horeysiyo wax walba ee aanay ahayn anaaniyad iyo shakhsi ahaanta magaranaysa dadkan la leeyahay awood ay ka badan yihiin oo heerk bay ka sareeyaan dowlad xayaaba inaba heerkii inaan masuud ahaysan oo laga yaabo inay bas ku fadhiyaan oo wadanka ilaaliyaan ba ayagu madaxdi yihiin dalkaba oo ilaalinaya laga yaabo yaa maya marka xaqabaanigu wasiir iyo wasiir ku xigeen iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraba in sharciga la wada gudigood la wada raaco oo ka daas lana eego ummada Soomaaliyeed xaalka meesha la marayo taas salaamay aad oo maasi tahay ninka odaga dadka aan noo aan hadlay salaamu alaykum dhammaan waxaan salaamayaa marti sharaf kaarkan jooga awil iyo universal iyo banana inta fadhida wa salaamaya salaamu alaykum raxmatullahi barakaatuh waxaan rabaa inaan tacsi u diro ummada Soomaali oo ku biyaha ee halakeeyeen Puntland qaybaha Puntland iyo gobolka Shabeellada dhexe oo aad ogtihiin in 4 bilood iyo 5 bilood oo soo dhaafay geedaha kor saaran yihiin wabiga ku soo fatahay in maareeyaan tacsiyo daro waxaan kale u baaqayaa dawladda inay si cadaalad ah ugu qaybiso dadkaas masiibo qaran oo guud ayaa wadanka ka dhacday marka qaybaha Puntland iyo qaybta Shabeellada dhexe labadaba si cadliya ay masiibo qaran u tahay in la gaarsiiyo adan taas uga gudbo dhinacaas baaqaas iyo maaragtay dhibaatada fikirkayga waxaan leeyahay horta qabsi dawladda dhexdeeda waa laga daalay baray ministare hore ayaa lagu qoys qaato ummadu ogtahay wixii dhibahay oo soo maray oo halkooda caawada laga hadlay fikirkayga anigu marka waxaan leeyahay Soomaalidu waxay yiraahdeen gacmo geelay hoos loo dhaqaahe inay arrintooda iyagu xalliyaan sida uu xajigu u sheeganay waqtigii
خلافكو بالله بجري ومد ماركتي وقت كستبا وقتي وليها خلافكي خلافكي ومارك صوب بالله بجري ديتا مارك وحان لي هاي مدح مينوه رمتي دلقات بدر ايال لقو اوقي هاي سيدا او كدواجي او جعلي هاي انو ودن كمل في عن قارسيو ريز وزارة ساعدنا ولا شغي مارك وحان رب رمتي دي لها اني ارن كودا سيد دقن وقودا هدلان خلاف كودر أيه وسكون لما يا مدة الصومال لأن يجب لوكي لوكيني ووقت قدتكو أي لي جانجي وخليرها ومدة كمغن ومدة واحد مدةني خلاف كفايدة سلي جانجي أنا بهن هيدا ورسوق أنا قدتكو كصهر بعه وحمارك تي ميديا مركم حلا يا يعني وركي كسوق جبيني يا ومدة الصومالي أودعي سو لبعضه خرنا قدالني ومدى صمالو حانو باقينا ان استجيان دولت باجرتا ولي رئيس الوزارة هو جوغا مدحويني هو جوغا قلا وحان لاي كونستوشن نو ديسانا لان هاي بارلوانا جوغا مركا ان حالكا هدي وحكا للواي وكسو اكا ويسو لبضوضا ان سي اسموثليا او ديباتا لهينو قبيل ايو غججع قلال دي بلوغو نغان in baarlamaanku arintu xil xal u qaadbixiyo assalamu alaykum aadaw maadsan tahay universal waxa ay su'aalo weydiisay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaan la yiraahdo Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho jooga ayaa telefishinka su'aal weydiyay xildhibaankaanu dhageysanayna haddii markii hore la tashan lagu iman lahaa oo madaxweynaha la tashan lahaa qabaailka la tashan lahaa baarlamaanka la tashan lahaa qofka uu keenay kriteriyisa aqoontu leeyahay wuxuu dadka tashan lahaa madaxweynaha la tashan markii waxba ku iman lahayn horta waxaan ma dhicin dhibaatada ugu weyn waxa weeye madaxweynaha xaq iska beelaya qofka iska soo qabsanaya ayaa loo kaan garanaya guriga u tagaya ninka aan dhaqaana kana fiican kana magaciisa madaxweynaha waa qaadanaya qofka markuu muddo shabeeyo malaha waxa meesha ka muuqanayay danihi markaa uu lahaa qofkaas lahaa ama sidii rabay inuu wax u shireen ba iska hormaanaysa horta khilaafka ka weyn ba jira hadii madaxweynuhu markaas la tashan lahaa qabaailka la tashan lahaa odayaasha la tashan lahaa bulshada la tashan lahaa baarlamaanka la tashan lahaa oran lahaa warqaabkaas wax uu la tashan lahaa waxaanu ma yimaad ma tashku iman lahaa laakiin markii waxaad qarsatay waa ku qarsadaan haddaad markaad qofka keensatay waad ku iman qabtid haddaad qofka u dhigayid ما أهل إنا تراهم محاها إسعس وريدك بحنا تراهم لا يشوف شرعي وبارما كله يترك شرعي ودكسن نسينا شرعي وحال رئيس الوزراء وحاسة توصى شرعي وبقى ذكره وقولها بارما كشرع ولا بارما كشيء دكتة أيضا اللي هو أيضا هي مركل قضبة تستوري ورسم حكومة دبلوم ودي ورسم أعطى هذا كهر سان وكل إنسان وسؤال رئيس الوزراء وسؤال يعني وقضبة تستوري وسؤال يعني dibkii laga raaciyay dad oo waliba ugu badnaa dibka ugu badnaa uu ka yimid xafiiska madaxweynaha lagu eedeenayo in xildhibaanadii la yiraahdo qadan noqon kartaan oo la yiraahdo amarka wuxuu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ka soo baxay hoteelada in la tagay yiraahdo wax kuma qadan kartaan in baarlamaanka hortiisa la soo gaadho dumar iyo carruur yiraahdo motion keenay iyo min aasi in la yiraahdo haddii xukun hadda qoladooda muxuu ahaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay is-casil hadda rasuul saarii leeyahay waxa isweydiin wadan madaxweynuhu maanta saxsan yahay mise shirar horta saxsana shalay marka aan wax aragay waati intaas u dhibaatay inuu ku sameeyo adduunka yaabay xildhibaano boqol koor dhaafay qaybo laga horseeday waliba amar madaxweynuhu ka soo baxay haddana xagga isaga motion keenay iyo ganaas oo xildhibaanada laga dhigay inay ka xun yihiin kuwa nimadaas ka dhigay ka xun yihiin maanta in markii madaxweynuhu yiraahdo raisul wasaaraha is-casil taas haddii ma qabo baarlamaanka ma qabato sharaf baarlamaanka ma ahan waan arinta aan aad uga cabsanaayo baarlamaanka inuu arintaas ku kala qaybsan doono laakiin waxaan rajaynayaa arintaas inaan baarlamaanka kula qaybsan doono هذا يوم أتيا حلبان عبد البرة سيدا سوكلة وحنو سؤال ويدين لحلبان محمد عثمان شورياك ويسنا مقالة مقدشة جوغا أرد أن هذا هذا ودي سي وأرن مهمة وأرن جرتو ومدة صوالي ما تأي ودأويهين خلاف كاس سيدا أكتهين وجرة رجوزارها يوم مدحوينها إن ومدحوينه عطسدي إن ورجوزارها استقالة كانوا أرن تاسسنا سي أوفيشلة ayuu rajuuraha u sheegay runtii anagu waa ka xunnahay in khilaaf ummada Soomaaliyeed dagaheeda uu mardam ku soo dhaco laakiin waa arin iska caadi ah oo shaqo hadii la wada hayo in aragtiyadu ay kala duwanaato marka waxaan rabaa bal awalan inaan ummada Soomaaliyeed u sheego xaaladu inay caadi tahay khalkhal siyaasadeed inuu san jirin wadanku inuu caadi yahay arintan ay tahay arin macnaha ma taqaan mar walba dhici karta oo ma arti dadku shaqaale weeye madaxweynaha u sareeya iyo anaga xilibaana iyo ra'iisul wasaaraha
dadka loo wada adeegaya waa shaqaalaha la wadaahay qofka shaqaalaha ahna marna meeshuu ka tegi marna dadku u adeegi marka arrintaas waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed in wax walbahaar oo dhibaato ama khatar oo waddanka aysan ku ahayn intaa kadib annagu waanu rabnay in aan la iskhilaafin laakiin haddii mar khilaaf uu yimaado annagu haddii aan nahay golaha shacabka waxaan jecel nahay inta uusan soo gaarin khilaafkaas in la soo xalliyo aad iyo aad baan maarta arrintaas oga codsan lahay weliba mataqaana madaxa sare ee dowladda annaguna runtii way jirtaa door aan ka qaadanayno oo in la xalliyo oo khilaafkan la xalliyo oo si macnaha mataqaan uusan sii soconin laakiinse haddii uuna soo gaaro oo golaha federaalka soomaaliya shacabka uu soo gaaro baarlamaanka sida dastuurku waafaqsan yahay ma waafajinay. aad iyo aad ayuu umahadsan yahay xildhibaan maxamed ismaaciil. sidaas oo kale isna waxaan arrintaa wax ka weydiinay xildhibaan maxamed xerow oo isna magaalada muqdisho jooga. xukuumadda markay isqabsato meesha lagu kala baxo weeyaan haddii baarlamaanka la yimaado waa lagu kala baxayaa ama waxa ku guulaysanaa ra-iisul wasaaraha ama waxa ku guulaysanaa madaxweynaha. laakiin annaga daanka xildhibaan ahaanahay haddaan siyaasiyiinta waddanka nahay waxaan jeclaan lahayn inaan meesha laba gaarsiinin bannaanka la isku xalliyo la fiiriyo danta shacbiga soomaaliyeed oo ah inay soomaaliya ku habboon tahay inaan isku qaqabsanin dalkii oo baabaasan waddankii oo dhaqaalo lahayn waddanku bilkiis cadow haysto in maanta kursi iyo masab isku qaqabsado inay ka fiican tahay in loo daliyo shacbiga soomaaliyeed marka. laakiin haddii arrintu soo gaarto baarlamaan, baarlamaanku waa marja isaga wuxuu yahay dadkii dadka kala saar lahaa. aad iyo aad ayuu umahadsan yahay xildhibaan maxamed xerow. inta aanu gabagabada barnaamijka iyo talooyinka aan madaxda dalka siinayna aanu gaarin su-aashii aamina ku weydiisay. waxa waaye qof hadduu su-aal kaga weydiiyo barnaamij aan ka hadashay waxaan sheegtay inuu fahmay u badan tahay uu aada u fahmay. marka qofka hadduu si waxba fahmayn waxba ma weydiin karaa dadka. marka su-aal aada u wanaagsan ay weydiisay waa uga jawaabaya. arrinta arrin dastuuri ah waaye laakiin sida loo fasiro dastuurkay ku xiran tahay. awoodaha madaxweynaha waxaa ka mid a waa symbol of unity la yidhahdaa, waa calaamadii midnimada qaranka. marka uu xilkaa soo doonanayo waxa ugu weyn uu ka fikirayo waxa weeye dalka waxa ay dadku ku kala geyn kara ama ay ku kala maqan yihiin dergeysan yihiin inuu sidii uu maaragtay uga shaqayn lahaa in midnimada la ilaaliyo hadday maqan tahayna loo doono. marka waa visionkiisa koowaad oo marka uu xil madaxweyne qof doonanayo inuu ka fikiro mushkiladda midnimada oo qaranka ah. mushkiladda oo labaad waxay tahay in uu ka ilaaliyo dalka inaanu qalalaasi ka dhicin crisis. waa meesha awoodda loo siiyo waxaa ka mid a inuu state of emergency dalka gelin karo. haddii dalka xaalad degdega oo xaalad adag uu galo ama musiibooyin ay dhacaan ama dagaalo ahli ay dhacaan madaxweynuhu wuxuu isagoo baarlamaanka dabcan la tashanayo uu geliyaa dalka xaalad degdega. dhinacaasna waxa weeye waa aragtida ammaanka inuu mas-uul ka yahay amniga qaranka, waxaa taas sii xoojinaya inuu isaga visionkiisa aragtida qaranka ku hogaamiya midnimada ka mid a waa taliyaha ciidanka qalabka sida isaga waxaa layihahdaa service maarata waa chief in command waa ciidamada qalabka sida oo si toosa oo yani u qaadanayo mas-uuliyaddaas. midda kaleeto oo ku saabsan dalka in awoodda dowliga ah lagu fidiyo oo cid kasta xuquuqdeed ay hesho oo ay nabad ku noolaato oo ay nidaam dowliga u hirgelo waxaa iyadana waa arrin dastuuri ah weye dastuurkii ku dhex jirtaa. laakiin isaga waxaa la yihahda waa constitutional guarantor yacni waa ninka damaanad qaadaha dastuuriga weye. marka isagoo dastuurka damaanad waa oo dastuurka waxa ku qoran oo xuquuqa dadka ay leeyihiin la fuliyo rabo waa inuu maskaxda ku hayaa marka in awoodahaas iyo xuquuqahaas sidii loo fulin lahaa dalka meel kasta dowladda inay gaarto amnigii dadka xaalad kasta oo adag haddii la galo xataa inuu qaadan karo go-aano ah inuu amar degdega soo rogi karo inuu dalka dagaal gelin karo xataa ku dhawaaqi karo xaalad dagaal dalka inuu galo sidoo kale hadirtan dagaalada la gelayo saa go-aankeeda iska marka la gelayo saacadda la gelayo sidoo kaleeto wuxuu mas-uul ka yahay midnimada qaranka. marka madaxweynaha cid kasta oo uu dooranayo waa inuu ka fikiraa inay tahay cid ku habboon oo kala shaqayn karta in midnimadii qaranka la gaaro oo go-aano kasta oo xukuumadda ay gaarayso haddii ay keenayso in xasaasiyad qayb ka mid a
gobolada ama dalkii meelo ka mid ay ku keenayso marka la gaaro inuu soo dhex galo wiiramaya arintan midnimadii khatar ku tahay bal hal la fiiriyo oo waayeelki qaranka jiraada hadii hay'adaha dawladda laftooda ay wada shaqeyn waayaan inuu isuu jiido marka arintu waa arin dastuur ah laakiin waxa ka soo dhex bixin kara quraanka wax badan ku jira culimada kaliya ka soo dhex bixisa muxuu ahaa wax ku jira oo inta isku keenta markaas meelo kala saarsaarta oo tadabbur u baahan tahay dastuurkan sidoo kale wuxuu u baahan yahay wax ku jira in laga soo bixiyo waxa kale oo jiro niman culimo ah wax ka qoro qaabka dawliga ah madaxweynaha prime ministerka oo aan dastuur ku qorayn oo kutub ku qoran oo doctorinada la yiraahdo marka ayaa waxay sheegaan xilka dowladda oo baarlamaantariga ah oo kaleeta madaxweyneheeda xilkiisa muxuu yahay marka la yiraahdo iyo muxuu dalka ku hoggaaminayaa iyo xikmadda loo doortay maxay tahay marka qof kasta wax xil doonanayo waa inuu xikmad ay jirtaa uu rabo inuu xaliyo oo qarankaas ku hoggaamiyo iyo wadda uu ku hoggaaminayo marka madaxweynuhu isaga mas-uulka ah in midnimadii qaranka la ilaaliyo amniga guud ee qaranka laftiisa oo chief commander uu yahay iyo qof kastoo soomaaliya xuquuqdeeda dastuuriga ah in la ilaaliyo bacdama asaga uu yahay damiin u yahay dastuurka naftiisa marka hadii waxaan ku dayinaan aad iyo aad umahadsan tahay dabcan xildhibaanadii siyaasiyiintii kuwii gudaha joogay meel walba oo soomaaliya waxaa laysku raacsan yahay khilaafkani inuu caqabad ku yahay waddanka soomaaliya dadka daawanaya barnaamijkan waa dad aada u fara badan ah dabcan iyagana qaar kaloo lamida oo daawanaya fikradahan oo kale ay qabi karaan adinkoo ka wakiila soomaalida hadda daawanaysa iyo adinka iyo kuwa caawa idinla jooga maxaa talooyin ku biirinaysaan madaxda dalka soomaaliya khilaafku ka dhexeeyo axmeddiin sheekh mutaaran ku horeynaya dhab horta khilaafka kan aan kaa dhexgalay waxaan rabaa inaan xusuusiyo madaxda iyo ummadaba waxaa jira nin siyaasi talyaani ahaa oo caan ahaa oo la dhihi jiray Aldo Moro buuguu qoraa waxaa ku taalay kelimad uu leeyahay mas-uuliyad qaran qaadideeda ma sahlana waxay kaa rabtaa sugidda iyo samir fara badan iyo dulqaad fara badan ayay kaa rabtaa mas-uuliyadda micnaha wuxuu ka wadaa haddaan hoos u dhaadhacno haddaan samir jirin oo haddaan dulqaad jirin qaranka mas-uuliyad loo qabtaa oo sidii la rabo lagu takrifalaa suurtagal ma noqonayso haddaba waxaan leenahay sidaad ii weydiisay mas-uuliyiinta qaranka maanta ummadda soomaaliyeed ifafaalaha iyo himiladii iyo rajadii iyo wax waliba ay maanta lahayd idinkaa maanta gacantiinay ku jirtaa waddankaasi horumarkiisa wixii aad u soo qabateen idinkoo dib u raacaayo in la helo xal xalkaasoo ku salaysan tanaasulaad haddii lays afgaran waayena si nabadgelyo ku jirto oo ummaddu ay dhibaatada uga badbaado iyo rajo xumada in waxa loo xalliyo aniga waxaan qabaa baarlamaanka in la geeya ma qabo waxaan qabaa fikirkayga uu yahay in la helo baarlamaanka dhexdiisa noqotaa guddoomiyaha ha noqoto maxkamadda sare ha noqoto in wax laysu soo dhaweeyo sida lagu gaari lahaa doorasho rasmi ah oo ummadda soomaaliyeed berrito ninkay rabta ay ayada codkee ay rabto ay ku doorato oo asxaabtii la rabo la samaysto oo looga baxo dhibaatadan isqaqabsiga oo aan haddeer ku sheegnay inuu dhibka oo dhan ka socdo waayo xisbi maanta haysta aqlabiyad oo prime minister ka imaanaya ma jiro madaxweynihiiaa soo xulanayo madaxweynihii brogram siyaasadeed labadoodii isku ogyihiin oo meesha u yaalla ma jiro markii la doorto ayaa la dhahaa barnaamijkaaga soo diyaarso marka haddaan meeshii jirin xisbi wax qabanayo oo aan sheegnay dhaliisha uu leeyahay dhibka hadda lagu jiro dib u heshiisiinta ahayd inayna suurtagal ahayn oo mar walba isqaqabsigaanu imaanayo la garan karay oo prime minister iyo madaxweynihii uu ka imaan karay oo dib u heshiisiin loo qaatay wax walba hadda waxaa jira qodobo dastuuri oo laysku haysto for example waxaa la sheegaa madaxweynaha shaqada prime ministerka ayuu qabtaa waa imaan kartaa waayo waxay ku imaanaysaa wixii waa dib u heshiisiin in la wada shaqeeyo guddoomiyaha baarlamaankaas oo dhexgalaya hawshii fulinta guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu dhexgalayaa madaxtooyadii wuxoo dhan waa la isla ogyahay laakiin dad wada shaqeeya oo wixii isla qaba oo dib u heshiisiintii iyo ummaddii isu soo dhaweeyey oo isu keena ayaa loo baahan yahay
dastuurku waa ognahay sidoo kale qeyxay laakiin haddana inay wada shaqeeyaan oo wixii danta guud oo rabo meesha la gaar la wada gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa inay isdaba qabtaan in la dhexdhexaadiyo ummadda Soomaaliya caafimaadkeeda taas ku jira aadan waasa tahay baan hayo jabir markaan dhageysanay xidhibaanada markaan dhageysanay dadweynaha kasoo qayb galay dooda ra'yigooda waxaa boqolkiiba boqol loo batay in arinta lagu dhameeyo gentleman agreement shalay sidii ay saaxiibada u ahaayeen shalay sidii madaxweynaha u doortay prime ministerka arintaas inay hoos ay u dhameeyaan oo aysan tegin loo gudbin dastuurka waayo haddii dastuurka loo gudbo baarlamaanku soo galo waa isnaqaanaa isjiidjiid fara badan iyo ayaa dhacahaya baarlamaankii baa kala qaybsamahaya waa maaragtay hawshii dowladda oo laga filahayay iyo hawshii dalka wax loo qaban lahaa ayaa ku dayacmaysa waqti baa ku dhumahaya marka in hoos ay ayagu u heshiiyaan waan aaminsanahay madaxweynaha iyo prime ministerku ma kala foga waa dad aada iyo aada sanadkaana si fiican u soo wada shaqeeyey prime ministerku waa nin aada iyo aada u dulqaad badan waa nin degan waana aaminsanahay dulqaadkiisa iyo sabarkiisa in maaragtay sanadkaas hawshu ay ku socotay marka midda kale waxaan ku darahayaa haddii lacala yacni mathalan hadda baarlamaanka guddoomiye prime ministerka lagu qanciyo inuu meesha ka tago oo xafiiska uu ka tago waqti badan baa dhumahaya madaxweynuhu inuu prime minister kale taraadiyo waqti badan uu qaato prime minister markuu soo magacaabo prime ministerkii isaguna inuu golo wasiir soo sameeyo kabacdi la geeyo ama intaanuse golo wasiir soo sameyn isaga laftigiisa baarlamaanka laga soo ansixiyo kabacdi golo wasiiru uu soo sameeyo waqti badan baa dhumahaya waqtina maba harinba saddex sanaa dowladdan u hartay 2016 waxaa la rabaa in xisaab badan iyo doorashadii iyo dastuurkii oo loo codeeyo oo maaragtay laga dhigo kumeelgaarnimada laga bixiyo transitionalka laga baxsho dastuurka laga bixiyo howlo badan ayaanu sugahaya oona waxaynaya marka waa u rajaynaynaa insha allah inay ku dhammaan doonto si qabow oo degan inay ku dhammaato ayaanu u rajaynaynaa aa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 a
وقت كستو الحسوستو على سوما هذا يعني مرنا مع وقت جاتاس وحن سيدو كلاتو أنا متكح مرة بقول هاي إن أنا تذكر الوقت هذا كل عادي حابها بري سوماليا كان هن بنتلان يجوهر وأفر بيلوت سوال هذا صارن أن يجينا لهاي مارك الوقت هذا سوا الوقت أنا كفن هاي أنا غيب سنينه دولتنا أن ويدينه إلى maareeyay u gurmato sida cadaalada ku jirto waliba dadkan labada meelood ba dadka dhibaatooyinka ku gaartay waa dad ah dad wax soo saar xeelaha barina dad wax soo saar waay shabeel ah dadka dhibaatooyinka ku dhacday dadka beeraleyda ah oo basketka ah oo cuntada soo saarka qaabil sana labadooda kuma fil kaliya in maareeyay gurmad loo fidiyo oo teendhooyin loo geeyo waxay u baahan yihiin in dib guruhoodi loogu dhiso dib لو دجيو سي اي سوسار كي قرانكا دي بقيب وغن غضا هدي كلا مددر كدب وحي عليس كون غن دولان وحسوسار كدلتا وحانا وايد غالا دلكنا ودوتي دولان مددر ما اها كليا عنتا يداو وحيو باهين عنتو داو دب ودجين انتبا مركا دك انت جوغانا هكا قيب قاتانو انا موجيانا مركا اوه رئيسي تاريخ دا اين ارنتاسي ايسان قبل قارا هينو سيو دجيرا diyaas waraaw qayb qaataan arinta ku saabsan halka talada diblomaasiyadu ku aboon yahay si diblomaasiyad ah in ay hadii la joogaayo iyo hadii la baxayaba ay diblomaasiyad ku dhamaato wax la isla ogol yahay ku dhamaato waxay taas bay khaaminaysaa in waqti badan uu san kaga dhumin umada Soomaaliyeed soo xulida prime minister cusub iyo asagii ansixintiisi iyo soo xulidii golaha wasiirro ansixintoodii iyo soo diyaarinta barnaamij ayagana dawladeed iyo howlaha badan oo wadanka yaalo marka aan fiirino arintaasi hadii ay san jirin dhibaato weyn oo kalifayso in dawladda iyo prime ministerka ay baxaan hadii ay san jirin waxa way inta ay salka ku hayso oo culaysa oo la imaanaysa ka badan waxa aan u taladeeyay qof ahaaneed ay ahaan lahayd in waqti badan aan lagu dhubinin waxaan la ka codsan lahaa ee adii khilaafku oo kiimid ismaqluwa iyo nidaam wada shaqayn la'aan
madaxda dawladda madaxweyne xasan iyo ra'iisul wasaare saaxid labadaba in ay yani jaranjarada xukunka in la ixtiraamo maxaa yeelay jaranjarada xukunka ixtiraamkiisa wada shaqeynta ku jirto prime minister kuna waxaan kula dardaarmi lahaa in hadii uu madaxaday oo ka madaxaday waxyaabo madaxweynuhu markaas uu arkay in maslaxa qaran ay ku jirto oo siyaasad kale u fiiriyo oo ka biyadiiday in markasta aan la fiirinin waxa shakhsiye mid guud la fiiriyo oo jaranjaradiina la dhowro dadka ordaya ee ku kaambayn garaynaya prime ministerka iyo fikirka muxuu ahaa madaxweynaha labaduba waxa weeye ma noqon karaan dhexdhexaad haddii ay jiraan xildhibaano soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed oo waxgarad oo arintaas u dhaxeeyo khilaafka runta ah ee u dhaxeeyo muxuu ahaa madaxweynaha iyo prime ministerka inta ku baxaan maaragtay haddii prime ministerku uu maaragtay khaldan yahayna uu aqal celiyaan haddii madaxweynuhu aragtay si kale ula muuqatayna wixii kaleeto oo ka halaabaya dalka waqtiga kaga dhumaaday saacad meesha ka qaadadiisi u sheegeen marka waxaan dhihi lahaa doorka door saddexaad baa bannaan oo aan ahayn kooxaha kaambeynka ku jiro way kala fogeynayaan oo hoteelada ku shiraayo dabbay shidaayaan aa adiga kula jiro iyo mashruuc aynaysan noqonin khilaafka madaxweynaha iyo prime ministerka ee uu noqdo arrin dad u taagan mas-uulintii qaranka la helo oo u istaago arrintaasna isku soo celiyo madaxweynuhu iyo prime ministerkuna ay u dhagan nuglaadaan oo aysan ka fiirin in rayanimo laysku hayo danta soomaaliyeed waxay ku jirtaa waa qoys keliya waxa weeye tanaasul iyo isu nuglaan iyo is aqbalid ayay ku imaan kartaa in la kala adkaado kuma imaan karta aad aa umahadsan tahay abukaato cumar waxaan u mahad celinayaa axmed sheekh mukhtaar oo hore wasiir u ahaan jiray aada umahadsantihiin axmed sheekh mukhtaar waa u mahad celinayaa oo wasiir hore u ahaan jiro barnaamijka nagala soo qeyb galay abukaato cumar oo isaguna sidaas oo kale sharciyaqaan soomaaliya oo dabcan aada ula socda xaaladda siyaasadeed iyo jaabiri oo sidaas oo kale nin siyaasi oo ku dhaqan wadanka UK islamarkaana barnaamijadan dood wadaag in badan kasoo qeyb galo dhammaan dadkii kaleo kasoo qeyb galay iyaguna sidaas oo kale u mahad celinayaa waxaan u mahad celinaya daawadayaasha iyaguna ka daawanaya wadamada aadka u fogfog oo barnaamijkan aada ula socdo oo aragtidooda aan caawa ka qayb geli karin laakiin fikradaha dadkan ay qabeen oo kala qabay iyaguna sidaas oo kale waa u mahad celinayaa waxaan barnaamijka u mahad celinayaa dadkii ka qayb galay barnaamijkan inuu qabsoomo cabdullaahi xirsi kulmi iyo axmunuur cali maxamed oo iyagu magaalada muqdisho gacan ka geystay maxamed ismaaciil atoore iyo cabdixakiim fiqi maxamed biibaay iyo cali naajo oo iyaguna magaalada london kaga qayb galay barnaamijkan gacan weyna ka geystay sidii barnaamijka u hirgelinaa tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida waa cawil daahir nabadiino.